ninkaanad arkaysaan waa ninkii aad garanaysaan dad baa magaca ugu dheelisaanaan rabaa ee sidaasaan rabaa maahin waa see rabtaa maxaad tireen see rabtaa maxaad tireen kadib markay dowladda go'aanku gaartay qoysas fara badan in ay ka rarto waddada tareenka agtiisa see rabtaa ayaa xoogga saaray sidou qoysaskaas faraha badan guryahooda ku badbaadin lahaa sidou ku badbaadiyey marka see rabtaa dadkii dhan ayuu shiriyey waddada tareenka ayuu fadhiisiyey dowladda waxaa qasab see rabtaa balse nasiib darro see rabtaa dadkii uu guryaha u badbaadiyey roob mihiigaan intuu yimid ayuu daadkii qaaday dadkii intii ka soo hartay muusan daynine intuu soo xareeyey ayuu raashin siiyey waana badbaadiyey nolol fiican ayuu siiyey waana kasbaday see rabtaa maxaad tireen see rabtaa see rabtaa xisbiyadii qaar marka ay arkeen see rabtaa inuu dadkii kasbanaayo ayay waxay sameeyeen inay magaalada ka fogeeyaan laakiin dadkii ayaa ka diiday balse wasiir ayayba u doorteen raggii ka tirsanaa xisbiyadaas markay sidaa arkeen waxay go'aansadeen inay see rabtaa u yeedhaan oo ay xisbigooda ku soo daraan laakiin see rabtaa wuu ka diiday wuxuu go'aan ku gaaray in uu u daneeyo shacabkiisa raggii ka codsaday in xisbigooda uu ku soo biiro danta waxay ku kaliftay in ay ayaga ku soo biiraan meeka narsin waa ninkii ugu horreeyay ku soo biiray xisbiga see rabtaa ninkaanna waa shiibaa waa gacanyaraha see rabtaa ninkaanaad arkaysaan waa satiyaa wuxuu la dhashtay see rabtaa wuuna ka yar yahay ninkaani wuxuu ku takhasusay habka daaweynta isagoo hawshiisa wato ayuu walaalkiisna garab siinayay si uu horumar u gaaro wiilkan yaraadaad arkaysaan oo see rabtaa la cayaaraayo waa see rabtaa wiilkiisa oo hooyadiisa mar hore ay ka dhimatay see rabtaa wuxuu u dhiibay walaashiisa si ay ugu koriso see rabtaa war kama haynin familkiisa sababtoo ah wuxuu mar walba u taagnaa si uu ugu daneeyo shacabkiisa shacabkana garab ayay ku siinayeen arrintaas war see rabtaa maxaad dhahdeen see rabtaa maxaad dhahdeen war see rabtaa maxaad dhahdeen see rabtaa maxaad dhahdeen shima ninka darbo banaanka ugu bixi dhaqso magan allahi ninku soo yiraa waa la mootiyaa sodee abo see rabtaa hambale doorashada aan kugu hambalaynaya waa mahadsantahay abo anii adiga marka hore cadowtinimo oo xoogle ayaa naga dhexaysay marka hore adigu waa iga saxneed aniga waan qaldanahay laakiin hadda kadib waxaan kuu ballan qaadayaa cadowtinimadeena inay halkan ku dhammaatay oo mar dambena ay soo noqonay aad iyo aad aad u mahadsantahay haddii baa ogaatay aniga inaan xaq ku socdo wax ma cunay macabey maya hadda wax ma cunaayay sababtoo ah dadka garbahaada joogo il inay ugu dilaan wax yar ayaa ugu dhimay marka laan is arkaynaa soo dhawaawahay abo waa dhawahay abo walaal waxaan kaaga digaa ninka aana aamintaa sug abo macaan waa yeelkan gurigaaga soo gal cadowgaaga baaday canamacalsi walaal meeshaan maxaa noo keentay waa ogtahay see rabtaa arrin horay inuu noo geystay maayaan inaad meeshaan na keento adiga waxba ha ka cabsanin aniga aabbahay muxuu i dhihi jiray ma taqaanaa adiga waxaad tahay nin qumi ah qofkii aad hal mar il ku fiirisidne farxaddiisoo dhan way baaba'aysaa kan marka ani inaan qumiyaystaan ugu imid maxaa jira mal isku gaada laba maalmood ayuu wiilkaaga ku fikiraya siduu hadiyo kuu sii lahay adiga haa walaal cunugan usoo yar maskacdiisa weyntahay dhalashadaada muru ku haysa waa run walaal wiilkaaga aad ayuu kuu jecel yahay anigu waa jeclahay idaarkii inolo xuseen xaaji maxamed nuur cismaan keya iswiisardan lacag ka soo dhiibi agoomanka iyo garoobminka alla siiyaasiri waa fiicanahay maxaa dhacay maanta iskool ma aadaysid waaadmaxaa dhacay baaskiilkaaga marka ishe saaxiibkayo faqiilo waxaysanaasii maanta inuu ku soo baasaalo walaal kan cad camal saqiyas naqanaya haa wiilkay adoo ku raacay anigaa barabo cunugeega inas dhakhtar naqanin injineerna as naqanin see rabtaa camal inas noqdo dad kale as u gargaaro kaas anaaba ku abaabihaya wiilkayga he iyaarkey ani maanta waxaa shameey mid saaxiibtay oo lacag aan heeshan oo faqiil ah bugaagtay iyo baashkiilkeya shiiye maka ma ku qaldanaa mase waa ku saxanaa waxa aa sameeyey adigaa hore u dihi jiray dadka samafal waa in la siiyaa samafalkana wuu fiican yahay hadda maxaa sameeyey sug igaarkey adiga waxaad samaysa waa fiican yahay samafal sember bini'aadankaa loo galo adiga baahnaw laakiin bulshada inaad dherjisid isku day taasaa ragnimo isla waktigaas ajay hadalkaasi ma dayacine qalbiga ayuu gashtay haye ani nin aroos ee oo saaxiibkaygan u socda koodhasi baashaalaalkay inteen ooga tegaysaa meel fog ayaan kaaga imaana markinaa sheekaysna walaashay ceeb waa ninkaas adinka baaqda xusnaa saaxiibkaaga daacad ma kuu ahaa beriya isla joogna maxaa waa baashaalinaa beri igaarkee jaawiya wa ku imaanaya bay aabe mac
xalaamo. nin mar hore ka ahaa magaalada Bombay Tuug Jebsi baa iska biidhabiidha, haddana wuxuu noqday ninka burcadda magaalada Bombay madaxda u ah. Weliba Bombay oo keliya tamaan adduunka oo idil, magaciisana waxaa la dhahaa Nayaag. Burcadkan weyneen magaciisa aan idiin soo xusnay wuxuu ka beecmushtaraa waxyaalo fara badan sida lacagta faalsada ah, mukhaadaraadka, budada loo yaqaan heroiinka. Sidoo kale ninkan cid og ma lahan meesha uu degan yahay. Sidaas ay tahayna amarkiisa ayaa magaalada Bombay ka socda, weliba isagoonan magaalada ku sugnay. Booliiska magaaladana ninkan dabagal xoogan ayay ku hayaan, ilaa iyo hadda ma aysan ogaan halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale hawsha waxaa la wada laba walaaliisa, Banti iyo Guru ayaa la kala dhahaa. Taliya ciidanka aad dirteen way soo gudraysan, waxma aysan qaban. dabagal ayaan ku haynaa, waana soo qabanayna. Muddo saddex sano warkaasnu haysay, wax kale ma haysaa. War cusubaad rabtaa Soomaa? Annaga waan ku guuldaraysan ninkaas qabashadiisa. Waad aragtaan madaxda dalka ayaa saas u hadlaysa. aabu ninkaas wariyaha hadalkiisa waa ku xumaad soo maaha. maya gabadheedii waa un wariye iska hadlay wariyena hadal unbuu ku shaqaystaa. aabu ninkaa wax qabta ma la waayana. wiilkayga annaga qabashadiis horta waa guul daraysani, laakiin maalin waxaa soo bixi doona nin gacanta ku dhigo. weliba ninkaasi waa nin geesi ah, mana baqo, lafahooda ayuu shiidayaa. qofkuu hal mar gacanta u qaadana dhulka ayuu dhacayaa. indhaha ninkaas ayuu wuxuu ka dareemayaa dhimashadiisa. war hadda informationka ay siisay haddii uu qalad noqdo moota guru inuu inta ku jiro moobta horta ay ii sheeg. Haddii waa hubaa wax la ii sheego waxaan aniga ii sheegay ku soo arkaa karoon go'de. Hadda ana soo fiirnaa ii qabaray adeegyadan. Taliya gali khatar waa meesha. Musuri aniga markaan booliska qornay ayaan khatartaba u bareeray ma fahantay. Honka ii soo yeeriyay. Maqli waa honka ka waran. Honka hadaan maqli waayo waxa samaynaysaa waa ii qaylinaa. Okay doqonyo saas wax u garo.
dhegaysasani bilaal hadal naayagu wanaagsan yahay arrinta hadday sidaan tahay anagoo ku khasaaraynaa wax faa'iidaa meeshan oga imaanaadhegaysa wakiil arrintan hadday halaawdo mara walaal naayag magaciisana meesha ku jira waa inaad ka saartaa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 a
laga heli karaa. Tali Tarzan lacadaa codkiisa ma eko. Wariya bastriyo halkan ku keenayaan ahay diishag. Adigaan kula hadlaya hadal. Oo, mudan aniga maxay ii garaacaysa? War aniga xafiistiga dad ay furan waxaan raadinayaa qof aan agency u soo jaray. Arabe, maskin ciyaalahan leh iska keydab saaxiibow maxay garabtaa aniga ku baryaa? Idinkay da mudane. Sheekadaada aad ay u yaqaanaysaa laakiin waa ka daba tagi toonaa. Mudane. Qaan waa badan nacay aniga. Meel aan ugu ballamiyay ka bacdi meeshaan isku soo aadaa. War adigan yaa onoid. War ninkan wuxuu yiri meel xafiis aan ka dhigtay iga kirey. Way handa meeshaan ku sugay intuu soo aadi ka waran hadda. Ma xasan igu kuureysaa? Haddaa santa. Hortol fiir ninkan iska dilbo. Yaa wariya ajay! Maxaa ku hadlaysaa? Ani ma saas ilaad leh. Haddaan talayaa kugu dacweynaa gaasa Allah waca. Waana lagu xiraa. Dharkana waa laga siibaa waliba. Xayawaaya xunka. Maxaa dhacay? Yaa. أنا وصاحب السوق بعد جوال. يا وأنا جيبي. tora ajay gool ayaa soo heysay ninkan guru liira wuxuu gacan saar leeyahay naayek mar hadan guru gacanta ku dhignay naayekna waan qaban karnaa war adiga maxaa kugu dhacay ii sheeg wadana sinta bay xabad iga dhuftay adigu ma kugu dhuftay xabada adaw ninka daranaya iga dhuftay xayawaankan meesha soo taaganay iga dhuftay mudan laakiin hadan kugu dhufanay wadnaha lagu dhufanay wadnaha lagu dhufanay miya tuugada hordada xabad iga dhufanay adan kugu badbaadinay anaa igu badbaadinay samaho oo qeyladaas aan ogaay anaa dabaala marka adiga hadda ma soo gaatay askartiina sidee ayay kala isticmaalo waxa igu ballan markan banaanka u soo baxay talayfir eygiigii oo kale u dil ninkan eygan wuu waashay talayfir ninkan adiga hortaada soo ugu hadla ninkan haddaada ciidan ka qaban ciidanka dhan uu baabi'inaya ninkan ebru ka dhiga awooddeen haddaana tusin dadkan ogaada boostaal inay ma malaynayaan This is what we call Duru Guru. Hey, hey, hey.
సుర్రత కనగణమి చీడలను చెడమడ గుణమడమి నేటి మన అభినవ అభిమతమే ఓటమిని ఎరుగని పెనుపటిమే పాదరస బుర్రబడి నరనరమే ఔషుడాయ దుష్మన్ కే సమరమే సైనిక చలగి కచక చక ఎడత గచైక విలయ పుతై తక సొరబడుతూ ఊరి పెడుతూ కలబడుతూ ciyaarkayga horta hooshaan aa haysid maxamed samafalkana waa xun ma ahayn midada kale waxaan ka baqooyaa qasmadaada inay faaruq noqoto si wax u dhiibaysta u dhiibaysta hadhowti wax ku taakulay inaa waay sidaanba ka baqooyaa ed hore maxaa loo yara ninka wax dhiiba wax ma waayo waa ogahay waa ogahay marka ed waa baxaya wiilkayga waa sidii walaalkayga kale aad ayuu deeqsi badan yahay maa walaalkaaga jeegas wax ku qoraa waa dhiibaa ani hunguriga la isi baayo sabna yaaka caana maa naga keentaad cunugta way ohaynoo saay waa soo wada walaal isugu wax yar naga soo dhaqsay aamus bisaadiin aamus sabna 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 maxaan ku dhahay sabna sabna ila hadal sabna indhaha kale fur waa ku farya sabna geedba geedka ka weyn sida loo gantaa laba anaa garanaa geesiyo ninkuu kafay maa guulaysahay guulays war adiga fiiri guru iyo aniga inaan isla shaqayno cid kale ma ogeen adiga keliya ayaa ogaa booliska bambayna adiga ayaa u sheegay aniga hadda inaan ku dila ayaan rabaa laakiin balse waxaan ku fikirayay qaabkan adiga kuu dili lahaa walaal sabna sabna ila hadal ma fiican tahay waan fiicanahay sabna sabna kiga wacil war naga wada okayna marya waraa ninkii guri ahaa booliska ayay gacanta ku dhigay baaritaan ayay ku wadaan midaas ha ka walwalin walaalkayga yaraa adiga waad saxan tahay laakiin aniga guushaan aan booliska mar walba ka guulaysanayo midan ku qanacsanaya maahayn maxaa yeelay booliska ma laga la'yahay hal nin oo aniga iga hor yimaado waa hal nin anse waxlan awooddaday aan la hadlaya awooddaday waxay tidhi arrintan haddii sidaanku sii socoto okay waay faalkeedana waxaa waaye okay waay awooddaday bank ma ii sheegaysa ani taas xaqiiq maan waa iska khiyaas oo keliya abbe weligiis wuxuu dhihi jiray qofkii awood ee aqle isticmaalo dudunta xitaa wadda ayuu ka baxsadaa taas micnaheed marka isbatore hadda xawa ugu daro ka waran risku waa ninku waa dhiman karaa inuu dhintaan noron maxaa yeelay ilaa ay hadda wax uu sheegay ma laha berina waxaa la rabaa maxkamadda in la geeyay hadduu warka caddayninna maxkamadda saldhigga maxkamadda saldhigga inta u badan lahay marka waxaa ron inuu iska dhinto maymo sheegay wax walba anigaa sheegay ay sheegay okay ninkaas horta nayaag la dhaho cidoog ma lahan meesha uu jooga sidoo kale cid uu aaminsan yahay malaa mid walaalkiisa ayaa jiro la dhaho banti kaas sen ka heli karaa kaasna kalaabka ayaa u imaadaa
bishii laba mar weliba isagii saaxiibtiisa meesha ay wada imaadaan meesha ay ku wada kulmaan shagaalka hadduu aanuusiya micnaheeda maaha inay ugaarsigi iloobay maxaa ka wadaa istanbulna aadna isku diyaariya gabadh waxay degantaha xaafada suldaanaha ee saraha bangaariyada guriga 411 qaybta arooska miya mase meel kale waaye ii sheegba waa qaybta arooska halow saaxib garab ayaan kaa rabaa mudan waa kaasaa qol kamerada ku weed oo mahadsantahay adigaa mudan mahadsani saaxib hay adigaa mudan hay shaqo wacanay hadda maxaan qabanaa banti ayaan sugaynaa intuu gudaha kasoo galaya janki janki he maxaa kugu dhacay aawe shifa feelka ma keene ha wuu keen miis korkiisa orodka fiir hay way warkan inaan ka qarinaa nala haboon ha inuusan maqlan ayaa fiican sababta dii kale ajee wuu qalbi jabaya isaga walaal dadkii adi saam ku yeele waa laga aara wiilkaagana kaaga aaraya wax walbana ilaahay amarkiisaay ku dhacaan laakiin waa lagaaga aaraa yacqoob meeshaan gabdha khatar ayaa joogaanaan lahay dadka oo masaaji u mariyaan ka waranmaaajmaimaannin ayaan soo raadinay laakiin awoodtade waxay tiri haddii masaaji lagu sameeyo maskaxdaha tamaamay naqee hawshan waa kuufuduhay dadku waa qabee okay hadday saas tahay shaqadan faraha ka qaad ee dukaan yar inta furatay faalka ku fiiriy adii abootada adigii saan bilaasha ugu hadlin awoodtade sii faal dhabo u taqaano waa yaabaysaa angudhe wax walbay sheegaysaa adigiinaxumeynne hadda awootada weydii faalk maanoosoawoodtadee hadda waa adaa arkaysaa yow lambar qaldan amaa dirtay awoodtaday waay ayey og salaami ay nabad midiido seetaa igaarkay maxaa jira codka nin balaaya gala camala su egee bareemaad gashine awoodtaday faybuno waay ka warani ay dadkan karaamadaada diidooyin inaad karaama leedahay waxaa sheegi kar haye u dhiiba anaa ka dhaadhahay igaarkaaoyaarkay magacaami ii sheegtido ajiyali dhaa igaarkeel su-aalan ku weydiyaa inaa iiga jawaabtidaan rabaa gabdhaha oo maraati iig banjaab iyo gudraad kuwee ka heshaane su-aal miyaasaan marka intiinkuu tilmaama aad meel ma sheegatidoo maxaa ku daarini igaarkay soo hadalba maxaan sheegaa inteen tilmaamaa ikaadi okay maraati adoo meeshaa taagan hal gabar oo maraati adaa arki doontid indhahayaad saaray mustaqbilaadka dhigaha iyo fiijirka igaarkay anaa ku dhahay indhaha maxaa sii siibo saa si fiican muu fiiri sido hey hey faalkay inaad bayamad maleehaysa excuse me batula qof maa raadiyaysa bay waa kana ninkaa raadiyaysi war naga tag ciyaal suuqiyo hadba naga tag ayayada faalkay dhahda caadi maahan kula waa ka qaylaysaawaairintiin ku hadlay idinka laakiin waa arkaysiin okay keligaa ha oo ku imaana fiiri amjid ee soo waca anaa u tagaya kowdhaha adinka gabadhaan sii fiiriye haddabaa soo noqonaya laakiin maxaa dhacay keligii ii wacno keligaa maxaa iskugu wacmi kugu jijiidiaan soo ogaana hay soo bax soo bax masaan jeer raad siina awoodtade fanobuno faalkii dhawdi bengmang waa dabara caara gebarta maxaan kaa iibiya kan iga gad maxaa dhacay mahalaysan tahay yar kan ma aha saaxiibo jk awoodtada waxay sheegaysa rumo rumo faalkeeda okay waa okay horey aan kugu sheegayna awoodtada khatar waan ku dhahay dadka faalka fiiriy dadka xidigaha fiiriy iyo kuwa cilmo nafsiga intaba waxay sheegaan waa la arkaa awoodtada waxa ay gabadhaas ka sheegtay
barshaantii maskiinta ayadaba si xun ayaan u caayay. Barshaantii inay tahay yaa kuu sheegay adiga? Yaa ajay bandii saaxiibtiisa waa tanaa. Aawa dhegaysta, gabadhan waa in fiiro gaar ahaaneed loo yeeshaa. Ma fahantin hadalkayga? Adnan bashaanti leh fiiro gaar u yeelaya. Yaa aniga hadda wax dhacaya ma ogi. Aabeed bashqad ayuu soo diray, kadibna wuxuu yidhi dalhi imaada. Gabadhan ilaaha dirtaa faashi kamaysa qayb gelin, maxaan samaynaynaa? Eed adiga istaji, jaamacaddeena kunka iga ogaa dhigato, labadeenoo keliya ayaa faashiyoonka nagala soo doortay. Wixii noogala soo doortaana meesha ku jiro. Aabeedan ma oga, hadda duu maqla aniga maxay igu sameynaa? Aabo yaa anigu waa la mahadle, adilee la hadal. barshaanti aad murugsan tahay, murug badana u jeeda. Adoogaad ans canaan hooya. Yaqin ma ahan disaynka ku mashquulsan tahay. Waan ku jiifay gaash gabadheeda inaan imtixaanka ku baasayso. Marka adiga dadaal ayaan ku iri gabadheeda, aad u dadaal waliba. Aabo waan dadaalayaa. Gabadheeda guul ayaan ku rajaynayaa. Saxuu jeke, awatada iyadoo maqanan cayay, adaan u kullaatay. Qofta iyadoo taagan la cayay ka waran, si loo raalgalaynaa. Afkaaga ka arkay soo raalgaray bax. Ani ma raalgarayn karay akhi. ina hortar wax ka dhadhici maho. saaxiibe been muxuu sheegayaan ku dhahay, meeshaan wiilal jooga haddii aad aragtidaan ku dhahay. Waa yaabaysaa qurux leh miya, khaasatan mid hadda waxaan ku dhahay. I hortaagana ku dhahay warkan oo kale sidee naagaha u arkin. intaa sida cabitaanka shiidaa cabi lahaayaan ku dhahay. waxaa iiga sii fiicnaa lahayd inay dhalashadiisa ahaato hindiyo, laakiin ii sheegaya dhalashadiisa waxay tahay hindi ka war. yaa kaala adiga waa ku cela, waa jarjara, wax lee sheegaysa kaala. dad qalad ma tahdi, waa kaa shakiye. maxaa waxa ku hadlaysay? saama dadka lagu amaana, dadka saama lagu soo jiito, dabaalnimo waay. waxaa rabtay baaska sheegaysiin dadka khudaar miya baa markale jarjara. gabdhaha sanadkan waaba kayaa banaayaba, waraaba may isku bedeleen. cadday waan ku salaamay. waan kaa qaada xabiibti. walaal iga raali noqo, maalinta ugu horreysay inaan kuu xanaaqo ma ahayn. marka qalad ayaan kaa galay, iga raali noqo. waxaan kaa codsanayaa dad i cafis inaad hab isiisid. aniga ma rabin hadalladaas inaan ku dhoolla. saxiib shastri. Halo. shaqadii inaad iska dhaafu gabdhaan dabagala ay igahaysa. Halo nin fiiram surnow. shastri nadaay gabadha waa naga tagtay. daraad aniga ayaad daba socotay shalana gabadhaan. maantana gabadhaan maa daba socotaa. runta musheegtay. shastri waa runta musheegtido. adiga leen ku daba socda maahan, dadkan ma daba socona aniga. wax walbaba adiga ku quseeyaa. adiga maxaad ku marmarsiin rabtaa ii sheeg. waan aqaanaa ragga adigoo kale damac badan la keen. wanaag samee markaan dhaafu maanta maxaa madax ula galaa, ani waa yaabanahay. maxaan sameeyey hadda? arrintaad soo raaligareehe maxaa u taagan tahay? raal ahaa u soo dhee gabirto. anaa soo raaligelinaaye arrintan labadeenin dhaafinyaa. dad muu sheegay? waa ku barya hadalkayga maqal. war adiga miya inta maxaa ka soo doontay? maamulahan kugu shibe fiiri aniga meeshaan waxaan u imaaday inaan nin dabagal ku sameyn, maxaa yeele nin booliis ayaan ahay. ninka saaxiibtiisaan ku malaynaa, saasan kusa dabagal gacanta daji. marka waxaan rabaa inaan hadal runta kuu sheego. maalintan ku arkay ilaa imaantan ku dhahay inaan si xun kula hadlo qalad ayay ahayd. maxaa yeele waan ku jeclaaday, jacaylkaan kuu qabana waa kasa shaqadeeda xitaa waa ka joogsada adiga dartaada leh wax walbo. saas darteeda marka aniga kugu imaada wax walbo ku sheegtartiib. ఒకటి సాయంత్రం 5:40 తొలిసారిగా చూసానే నిన్ను చూస్తూనే ప్రేమ పుట్టి నీ పైనే లెన్స్ పెట్టి దిదరే పోనందే నా కన్ను గురువారం మార్చి 1 సాయంత్రం 5:40 తొలిసారిగా చూసానే నిన్ను రోజంతా నీ మాటే ధ్యాసంతా నీ మీదే అనుకుంటే కనిపిస్తావు నువ్వే మొత్తంగా నా ఫోకస్ నీ వైపే మారేలా ఏమ్మా యోచేసావే శాంతి శాంతి అనిపించావే ప్రేమ ఉంటే కొండేలో నా సోచో జరా
ma aragtay gabdhaha wiilasha ee daba ordaya faa'iida ay leedahay boorsadu meel cidla taalla ayaan hadda gacanta ku soo dhigay ciidankan la shaqeyna waxay dhan gacantaada nasiib ayaa leedahay middeeda kale adiga waddan shisheeye ee joogta jirkaaga ina san u fiid waa laga fiicanya sharaftaada xoogo dhowro ma fahantay orda baa hadda guli saaxiibow ajeeb banti micmaaha mis micmaaha ayaa og banti xilligay noqotaba uu imaanaya booliiska indhihiisana cid ka badbaadaysa ma laha waad aragtay barshantii gabadha la dhahay indhihiiga ha mar ku fiiriye waxaan ku dhahay waa iga soo daba dhacday aniga ma ahane qof kale maba u caddaan ku dhahay shaqadeeda dhanay soo dhaaftay ana idaba socota haddaba i imaanayaan ku dhahay abaa anla idaba socone cid kale ma dabagalayso marka warka iyo wad adiga guurka ka bacdi ka waran hay ya akhi calafka hortora waa iska jira mugta saaxiibka jeke lacala haddaan gursado fashion fashion iyo filinkaas eeya cunaan ku dhaabaa aan le idaba socone abo bilaasha waad leysaa haddii aroosid waa koolkooliyaano meel kasta geeya waxaan koolkoolina male koolkoolis hooyadeed aabbaheed leha koolkooliyaano aniga runtaa indhaa ka saara middeeda kale waxaan bannacayba habarta dhashay goono gaabani ku wareegay naagweyn waa ma xeshoonayso xeshookiyaaba waxaan ku dhahay balaayaa ka raacday ma aqaano wax daar ciddaas kaliya haddii kugu maqasha ceeb waa shibdhe haddii joogta le mi maqlayso dabaaliyo waa joogta ku maqasha waa joogta ah gadaasha fiiri aqashe adiga ujigaaga cusub ma sidaanu ahaa aniga halkan waxaan u imaaday in aan ku dhaho mahadsanid
adiga maba u qalintid ba in lagu dhaho mahadsanid waxaa tahay qof xun wejigaaga ayay ka muuqataa gabdhaha laba ayay u kala baxaan mid waxay tahay saa u daba ordaysa jecel ayaad ka helaysaa waxaad doonta ayaad ka samaysanaysaa tan labaadna waxay tahay naftaada ayaa halis gelinaysa adiga inaad guursata iskaba daaye waxaan kuu sheegaay oo kale labada noocaan kuu sheegay noocaas ayay u kala baxeen aniga waxaan ahay nooca labaad ayay ogow adiga bay adigii waktigiibi hadalka bilaabaysa maxay igu sheegi weyse waa kuu baaqi maxay igu baaqde e waa kuu sheegi waa ku taabtay waryaaqa qoftaan anig waaba la yaabana shaydaan miya markay soo gelaysa mala arka gaab waa gaaban tahay haddana anuu nin dheeray heshay nasiibay leedahay waa iyo soo saa waa iga tegay hadda waa iga tagtaba koofaceeday raysane ana too dheeran raysanaa micnaha maxay i juqayna waa baxday qofte waa soo noqotay waa soo noqota ah suga ahadlinya mar saddexaad inay soo noqota macquule salaan xitaa mana dhexaysa markaan bis bis adaa baqbaqda badasino maxaan sameeya nasiibkeyga xumaade ajay bantiya durbiga soo galay qalbi macaan badan xabiibtii xawadka xawadkan ku dhahay duq waa soo daaday maxaa kugu dhacay waryadeeda adigii sheeg waryada baaliyo atorifina sameynaya maa marka magacyo kuu sheegaya boliis ayaan ahay ashidantura wiridkan waa igaaday sidaani waxay kartaa warqabo telefonka waryaha ken halo ha walaal banti ii waran banti ma aha ya waa adiga aabbaha boolis adiga caddaynta aad baabi'isay dhibaato weyn ayay kuu keentay maantana gacan war booliska waddanka oo dhan ayaa wax iga qaadi waa keligaa sidee wax iga qaadi kartaa adiga waryaha dabaalnimada iska dhaaf adi awl ninrag maadan arkin maanta ninrag ayaa kula kulmay ogow taasna in ay adiga balaayo kuu keenayso ballan waxay waa gacanta markaan kugu dhigay inaad faracaaga dambe aad ka shalayso maxaa la ii dhalay adduunka maxaan u maada ugu horeyn walaalkay iigu dhig telefoonka aan la hadleen walaalkaad 10 mitr ayuu hoosteeda jiifaa waa kan dhegeysowaxbaa ka baqin anaa kuma daadanaya walaalkaa gacanteeda ayuu soo garay kow ayaan walaalkay waxaa gaarsiin haddaba waan gaarsiinayaa aniga go'aankan gaarana dib uguma laabto haddaba waxaad ogaataa walaalkay haddii ad wax gaarsiisid inaad ka shalaynaysid ma ku maqlinaa si fiican oo qayli kor u hadal markaad ila hadlaysaan haddii walaalkaygu wax gaaraan waad ka shalaynaysaa la soco kuma maqlin kuma maqlin waad ka shalaynaysaa war kuma maqlinaan ku war waad ka shalaynaysaa walaalka kuma haysto banti ciddiigu salaan walaal sashaanti ajeya soo socdo haye inaa iraal garaysinoa meeshaan u timidna adiga maya inaan ku macadsalaameynu imaaday waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego ragga inay laba nooc u kala baxaan midka koowaad waa mid jaceylkiis inta sheegta markii la diidana niyadda ka titira midka labaad waa midka jaceylkiis inta sheegta haddii la diiday xataa cumrigiis inta ka dhiman gabadha daba socda aniga waxaan ahay midkaas oo gabadha daba soconaya maanta waxaan go-aan ku gaaray maskaxdeeda iyo qalbigeygaba inaan kaa saaro adigana fadlan sidoo kale iska saar nabadeed
qurux leh waysaan maxaa u yeeshay buwaad ii sheeg mararka qaar san waa loo baahan in la sameeyo waxaan ku tusaa faalka awatada in uu run noqdo faybunoa adduunyadan qof walba oo ku nool maalin unbuu dhimanayaa waa iga horey aan kaa dambeeyo qof walba oo dhashana dhimashada waa xaq inuu dhinto balse waxaa laisdheer yahay waa sabarka oo keliya in la sabro ayaa loo baahan yahay ugu horeyn wadaadkan hadalkiisu waa run balse waxaa kaloo run ah bantii walaalkayga kaliimeen sida wiilkayga kale ayaan u koriyay balse waxaad ii sheegtaa walaalkay ninka dilay siduu u ekaa qof qurux badan oo haddana dheero atooro u eg waayo dadka dhanna way ka cabsanayan inuu gacan u qaadaan adiga soomaliyan booliisku way cabsanayan laakiin kun koo cabsanayo marnaba uma ekaan ku leeyahay aniga idinka waxaan idiinahay walaalkay ii ilaaliyay balse adiga halkanaad joogtaa misena walaalkay kii dilay ayaad ii amaanaysa askarigan meel aniga aan ka damqanayo ayuu iga dhaawacay maxaa yeele walaalkay ayuu iga dilay isagana waa inaad raadisaan meeshuu ka damqanayo kadibna aad dhaawac u geysataan ninkan aa u jeeddaan waa walaalkan seerartaa ma ahan ninkan waxa uu qabtay wax halkan lagu soo koobi kara oo dadka uu qabtay marka 14 sano ka hor ayuu dhintay ilamana ahan hadda inuu dhintay ninkan oo qalbigeenna ayuu ku dhex nool yahay seerartaa wanaaggiisa cid walba og waandad iyo duunye weliba waan la soconnaa abaalka uu noo galayna ma ahan midaa iloobi karno ee waa inaan taageernaa mar walbana aan niyadda ku haynaa seerabtaa maxaa tiraahdeen seerabtaa maxaa tiraahdeen seerabtaa maxaa tiraahdeen seerabtaa maxaa tiraahdeen afar iyo toban sano nin kooma ku jiray misena dib u soo kacay dunidoo dhan waxay ku noqotay mucjiso marka ninkan dhanka maskaxda ayay ka gaartay joogtaan waxaa loo baahan yahay inaad ka ilaalisaan wixii dhibaya dhaawacana waa inaad ka ilaalisaan soo u bogsooda macnaha waxa ugu muhiimsan caafimaadkiisana waa farxad middaa ku dadaala dhaawacana ha laga ilaaliyo intaad farxad siin kartaanna waa inaad siisaan oo la tacaashaan haddii aad rabtaan ninkan inuu caafimaad haddii kalena dib ugu laabanaya arrimi igaarkayga maogi aabbaha nasiib iyo duca wixi isku badbaaday laakiin dhakhtarka waxaasna dhahay aabbahaaga inaan farxad siina middeeda kale aabbahaaga dadka waa jecel yihiin usna dadka waas jecel yihin adna maka yaraysi sidoo kalena dadka waa jeceshahay saasay tahayna garab waa siisaa igaarkay adoogaa ebedkiisba waxaas jeclahay inaad garabkiis taagnaantid sidaas baa ahaatee middeeda kale adeerkaaga inaas dhinta waa og tahay waxaa lagaa rabaa inaad ka qarisid oo u sheegin haddii u sheegtidna adoogaa sidiis horas ku laabanaa oo nakuna taas damba noogu jirti wiilkay waa ballan aabbahayga farxad mooye murugo inaan ka ilaaliyo wixii ka lumayna haddii aan dhab ugu soo celin karin waa inaan xitaa dheedheel ugu soo celiyaa waa filay waa filaay farxadda ha ka fiigaan ma xuma laakiin ninkii fiigaa fiiga anigaanaa iskale sababtoo dhaxlaliisii u cali yidhi dhaxalka dhanba adaa iskale macal qalabka
خذي خرعدادي وا اوغاو اي خاشي خذان كوساري ورده ما جيرو هادن ويلي با وا معنا ساري وا طلبها اتوري اتريشه دون غري عنايان ان ربا اينا عنو دركي حرتان اينا حرتان ربا هادي قالنا في النبه بسمي هاي بس ما برو بسو امريكا نكا نادو جديد قدره دو كلنا كسو غوبتي كوريان اسا اسكلا ايدو كغدي ايدو كغدي غبدودو غورسدي غريغو دخلهانو ييشي هادن غريغو وخه كغري شركه فيلم سميس هادن ايغو لاكو هايستا وربا اينا واخ كقادو مركي حالاد خوماتن سو ولا wax qabtan wala la yahay ana joog maxaday ana qabanay ninkan haje ay satay mufayda saxir kan sharba la kulu socdo socmar sadiyaway filin duwo iman ma sa saaga ku socdo ay abi abi trishada tora director ka abi dikan director ya tora iyo wuxu dhan ma isagaas ku ah saasmiya imrigan yariske hoshasween qabtiya filin majid ha serb tarbna filin kisin ku sameen ha wazir serb talay ha wazir serb ta usala haji ha saasdeer maynan ku sameen ani gurigan wa ku fasaxa ina sheekad ku dhigtid laakiin adiga wa kula jooga ani gudaha ku dhigay banaanka dhan bay ma qana qaday no sheek ma hanay qaday ma allah khofki yimaada baani ma hayga qaday le masida ma hayga qaday ma hadri sheekada filinka ma hayga qaday ma ka dhigaabo wa kan ka warne jilaa aan cad aan wanaagsan jilaa ma awili ba aanan ay aaniga fanaanan ahay abwaana wa ay wa khori karam abwaana wa tamya ha sawir wa aan soo wada laa aan qabo ma han cuna sheekada saw raadinay wa yaab saan ku dhaxay man fi aan ay gisi sidan raba wa ka siina ballan wa ادرس افرح ايكو مقلم شكد ادم كو قرا ادم مي قريسو بلان waxay waa meel muhiim inaan kaasi oo adiga qatar ku noqonays banaanku istaagays dhalkaaga waa qabta ama idhaahda la hadoo si iki idhaah ma ku dhahay sabana guriga ku ilaali ilaali abuu ku tuuga arday si loo hadlay fiir hali ma aninka jilni waxa ma fiir saxow dayactir guriga aad ma leedo adiga adiga dayactiro ana dayactira balan waxa waa awoodada haddii ugu soo wareejis inaan anay zaid isticmaalo abuu ilaakee qaadani ma ka qaadana balan waa هاي دياري اوكي اوكي تنكا اوكي ها بلح بلح اوكي اوكي وايبا ها اوكي الكاميرا بروي كلها كلها محمد التوسي هاي بس اوكي كالا بي او شان قبيا هاي اوكي سانا رأني نقطة بقرين نفاتي واو اوكي اوكي وما سانا هاي كاميرا التوسي حلقة روحاني وهنا خلطر ورق اوضا وكرون نعم صور نعم صاحب يالقربك اسيسين ابالكي نوحن كقوذي ما اقان عنيقا اجي محوك هذا يسادي وحاسوس كلين صاحب صاحب اه صاحب ارنتا مرر بانو ابيه اقاذي اه كقال صاحب محوك هذا يسا اباق اني انجنيري كان عدان هاي اساها صوبه مارك اني قرب محنو سين واي وحول بدا اباق ديارة يانو واي تاسنها كول ولين ما سنتا عد معه ليل معه سيو هيسس شيلا شيلا كي جابان ولال هندي انا بتقلي لها خطر ايو كتاي اوه انا قل رأي انا ديسيسيت هالكن كوما كينين وحن كودري او كليه ولال كينين كدلي انا ترميس يسو قات وحك لما كوود انا قلو تروا ايا لديل سيسا زرتين ايا كوود مركا وحك لما ولال انا خلق ايسان انا حاسم ايدنك واحد فائدة لهذه عبيرة تيمجر تنينك اتسكري ولال كي دلي انا قايا رسنايا ألا يتغيش أبوه أنت وطوك القالك على شو ألط ماي واكنا إيجار كاغا إيمادي سدا جعلنا سنقضي وزير سنقضي ولبا Thank you.
aabe dadki dhan aabe maxaadacayaan aabe walaalkaysatay mintis jooga aniga maba arkin be ee sheega be ee waxaan maxaa waaye hajira wax ma ku dhacay walaalkay maya maya laakin maxaa dhacay maxaa u qarnaysan abtay adeer wuxuu jiraa america america ah ha xaq u tagay shaqo fiican ayuu xaq ka helay laakin adigu wax badan ayuu kula joogay marka koomada ku jirta abtay fasaxay marka caafimaadka maqlay inuu soo laabto rabay laakin vz ayaa khataata ka galay may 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 asimaani may asimaani waqtigiisa laakin telefoon igu diray waa ku toogay waa jiifa u malayna hadda maraykanka anaga isku midnina hadda caway tahay anagu waa hurudnaa habeenkii haddii idira maxaa jira aniga codkiisaan rabaa waqti badan waa ma maqlin walaalkayga waa waxiisi aamsum ku dhiina waxna ka shiftid maan hawl kale madin maxaan ka garanayaa waa hilmaamay waa iloobade telefoonku dhacay hadar abba ku rabaa ken ya walaalkay setaad ha walaal waa fiican aniga caafimaadkayga okay waaye dadka dhan waa ila joogan adla iga maqan qofka anta way adi kaligaa waaye walaal aniga waa iga haysaa inaan hadda ku imaado laakiin fiisiya xoogaa problem iga hayso insha allah mar dhow waana ku imaanayaa hay walaal hay walaalkay visa hadda iskuu soo baxa la ii imaaw adiga ma kasteeda waa ku sugaa ii imaaw yaa hay walaalkay qalbigay waa qabooba hadda waa kaswalle waxbaan salag leh aaw wiilashii kale shiibaa iyo ganeesh iyo aaw intay ka baxeen mandirkay jiraan adiga caafimaadkaaga markay maqleen ayay meeshaas aadeen marka aday kuu soo duceynayeen anigana si i jecel yihiin ilmahan ma ogiba hadda kistoo banaankan rabaa inaan tagocaafimaad horumaa banaanka baxe malagaa yeelayaan ku dhay waanasanwaana joogay ma kadib la baxedhib male ha noolaado wasiirkeena ha noolaado see rabtaa ha noolaado see rabtaa war see rabtaa ha noolaado see rabtaa ha noolaado see rabtaa ha noolaado see rabtaa war see rabtaa ha noolaado see rabtaa ha noolaado abuugeen see rabtaa ha noolaado see rabtaa ha noolaado adoogeen see rabtaa ha noolaado aniga yaarkayga idinkaga tagay ka waran xaalka sidisni sameey okay mo yaarkaaga si fiican una yeelay adiga xataa wuu kaa fiicnaa barnaamijka noo qabta adiga xataa ma dareemi kartid noo qodi dugsiisnoo furi ilmaaiskuulsnoogeey aniga waxiin rabi adaa ii samaysay garabkaygana waa istaagtay dadka saan u jeclaaya u jecleen kalsoonida aan kugu qabo midaaso sanooyin badan ayaa walaalkay la hadlin maanta markaa la hadlina been ayaan u sheegay anigaba aad ayaan uga xumahay in walaalkay been loo sheego aniga been inaan sheeg kama helin dhakhtarka wuxuu yidhi farxad oo keliya ha la siiya abbaha murugta ha laga ilaaliyo aniga isbitaalka dhexdiisa ku dhaafi karay laakiin markuu soo kaca waxaan diidayay inuu runta ogaado isbitaalka ku dhex ogaado aniga sheeko been ayaan u matalay adinkana ila matala marnaba muraayadda dhabta ha horkeenina waa haddaan caafimaadkiisa rabno haddii la horkeeno ogaada aabba booskiisu taga ah maxaabaa sheekadan saan maa filin loo duubaa ii sheegbe shaki baa kaaga jiraada maxaa warya fatak fataqdan badan iga dhaaf aan dhahay idinkaanu soo deji saan ayeele simiya aabi daaragtarka kaamirada aabi aabi ninkii duubay aabi waxaas dhan markii la keenaya waa markii filin caadi la sameynayo kan reality show ayaa la yidhahdaa weligaa ma aragtayn ha reality show waa ka saanay bridzinta iyo waxaa ku jiran iyo maduri dixit ninkaan khatar waaya lo reality show adisfiirsa wax dhan waa arkiyaan umalayna lacagaaba lagu guulaystaa waa ogaan maraan gali waa ku khasaari mar rabaadaan gali waa ku khasaari mar saddexadood faaidi haddana waa faa'ida leh wata hooshiina re adaan kula hadla combiter waa maskaxda axsantaan ku dhahay laakiin sheekada maxaa ka wadaaday ii sheegbe seerabta iyo wiilkiisa ayaan mataloonaa annaga seerabta iyo wiilkiisa dee joogi lahayn gurigan saan u qurxina ee arki lahayn soo kuma aysan farxi lahayn maxaa waaye maxaa ka wadaa kaamirada aawe fiiri kaamirada waa taas kaamira kalena waa taas midda kalena luuqaasay ku jirtaa waa taas marka aktaradoo dhan intay imaanayaan seerabta meeshaasu ka fiirsanayaa asaa xulanaya marka qofka aktar ay qofka kaleete ma fahanta hadalkayga wax walbaba okay noqonaya laakiin aniga intay igu darteen an naftirkayga atoora ayaa inaa iyo sting maahaynimanka maxay igu dareen naagahaan rabaa markii dharka iska bedelaa inaan fiirsado waxqabadkiinana itusa bood waxqabadkiina maanta ma arkays beri ayaad arkaysaa walaal adi sabir kale aa ku farxin asoruna arkay oo sang ay wlib life so life ah hadda walaal banaanka sooma baxno diyaar mutiin seerabtaa banaanka ayuu soo socdaa isdiyaari ayaa idin leeyahay dantiina ka hadla
wiilkee waa ku baryaa ninkii jabag ahay hal milinanka qaatay gabadheeda waxbarashadaa si aa saxo hadda markii waktiga la gaarin waxa dhahay afar milinan karaba sabar loogii gurigaugu dhibi waa naburji ninkaas intan ka heli karaa miya sheegi karta waay kana action kursi socaay wiiligaaga ma aragtay hadda aragga buu yaa isoo dacweeyi oo ani dood io dacwe io qabaa soo day aniga haddii qurxanan lacagteeda ay qurxiyoso ninka ragga lacagta waa ka qoslisaa laakiin naagta waa jiifisaa aniga inaan ku dhahaaritama ku dhahay magaalada sidaad rabtaad ka samaysanaysaa haddana waxaad rabtaa adaa idima kursigan gadaal u tuura maxay iga qaade waryaahoy lacagteeda ay siiyaan dadkan maxaa isku malaysaaday aniga inaan ka cabsaaya waryaa aniga horta mitaqaana adiga jambadaa lidhaha hoy waa yalow maxaa iga fiiriyey waraa dadu aan khayr lama sana kala adi ku darsatid soo amus day basila yeeli waryaahoy ninkan runasi dharbaaxi been barjiinkasa ujishaa beele saanle kuwa daday boos kanka fiican helaysa u daday saxay waryaahoy lacagteyda aniga waa raba haddii kalen dadkan daybo siila yeel waryaa dadka lacagtooda dad u soconimaysa ogow madax ayaan kaa tooganaya kalabiyo dhaqso u soceli dadka lacagtoodawaryaabo macaano beri waxooda waa u celiya lacagataamaaa hay waa baxaya anaa lacagtiina idin keena haye ordaha idin keena beriya lacagtiina idin siin aad socda socda igaarkey igaarkey markin arki ninka siyaashi surwaalkiisa waa qoyi beeaaadalema wasiirada dhanas rabaa inas dhaqantoosin ku sameeye hawshiis waa badan tahay horta midanba soo xasuustee aabe kii jambatrunka ahay aabe goormora waxayba kaa maxaaway maxaa ruux baxay waa baxay ma laga wado intaas aadi io sheega be maya macnaha wuxuu aaday dalhiyo aadaa laga wadaa ha adee dalhi buu rooxayo wasiir buu u dalacay dee ninkaa u dalacay ya anigi walaalkay ololan buu ku ogaaye wasiir ma snaqdi anigaa nasiib lehe haddiina ligu wacaan rabi lakin haddii igu wixi karti igu wacbaalkoo mar aan la hadlwaa daalanta xoogaha nasa baxaigaalkay wax fiican ma samaynno waa kaas qali adiga walba dadan wax toosin kar afkaaga xir ma aamustid adiga maya mar walba ahmuba iraada carabki baa keligii iska yaacayo carabkaaga edab u yeel marka dabiidul abaareed ninkan horta aniga waa agafara macaystay laakiin dhib male maxaa samaynartaa macaladaa beri aniga soomaan dhigaa waa arkaysaa sababtoo ah wacasiri lacagan kuu soo tuuraa wacasisoo tuuri male xali baayaan ku jiiftayaan ku dhahay caloosha xumiro xumirowaa ka yeeres ebere eed laakiin haddaan ka arsa barta hambiyi foolo midaas khalad soo maaha maxaa khalade maxaa khalade ii sheeg maxaa wixii sameeya sax waay laakin hadda middaas ku suurgulaysa meesha ma ka gurinaa se loo guraa meesha haddaan ka gurin labada malin oo gurigan geliyey asaan ka rabaa iyadoo aktar badan la heli karo kan maxaa noogu murjinaysi oo maanta dhan naga dawgadiin yaakhi ninkan jilinkiisa beella waaye salmaan khaana ka helay middeeda kaleeta telefishinadoo idil way u begeen waxaan ka baqaada in la siiyo bilad haddii mar asiga la jeclaad hoosh maan wadna marka maya maya hoosh ma wadi karan maxaa yeele ninkan waan ugu kibra waan ugu weynaana marka meeshaan lagu dhuumanaynaa hooshan waa joojinaynaa okay meeshaanan ka tagna maxaa dhacay sheekada aabi iyo shoogiina sheegaye ma shoog waa iska joojina maxaa dhacayne brobleema jira brobleema kijir sababto ah macnaha gurigan besidiisaan ugu badan qaali waay marka iska bixina qaali miha aha qaali waa iskaga tegeyna bilaasha iskaga dhigaysa intaas dhib male anaa lacag niiga qaadeen inkoodhe iska jil atoora le niga dhig anaga maa darteen saan u khasaarayaa se ka noqota hadda maxaa u fikirosaade sheekadan waa baxliye maya beesadii oo falsad idan sugaynaan waynino marka wax lagu jira filinkma maxaa la sameeya marka hadda ii sheeg be ya waa joojinaynaa filinka mama filinkaa joojinin to falsa dilowaytaruntana haya maya maka akeen iska dha taas maya adi fir filin haddii la sameeya aniga oo birdle sii hayo beesada waa isoo naqaya maxaa jira soo soco yaakuxigoadnaiyaakusiixigo naga jooji adiga saartaan maxaan joojiya qof baa madsantay dhow salmaan khaan ay jeclaaday maxaa yeela bis we bilada lisiaqurxanaanijeedinomaalin soco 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 maxaa samaynaya wariya adiga inaan dhiibo waa iga xumaama dhiibaysiday maya dhirbaaxada jilinkay ka mid tahay saaxiib abo iska fadhiisa anaa dadka dhan beesad ilaa ka dhamaata siya kaale abo soo soo cadna soo soo
صح أبو العد سير ابتدى مخيبي دوخ مكسود دعيسة أطار إنا نقضان رباي أضوغ هالمرأة نكسود دعيسة أضوتك هاي أبا شلي وحبضنا نكو هاتلي حدر الله نون بروبلم نون بروبلم إزدج هذيك صح كالافك جوك أسودان إكسير خير سير ابتا ألو دي جيري سانا ربا ألو بيعي أطار إنا موكو قدمات بسو هذي سير ابتا لآهي ماني مقع كلمكو بحاي نعم خشان بير إياركي ويلي كم بتوسين أفرتو حسلي أفر جيلك وقيلي نواضي ذنقاني سيربتا قذاء وصوصانا إسي لاليا وراك علي ويل كان وعيلا برس بحا معجره معنا هذين من البحي أمس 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 أجي أجي محقولة هذي سج نكا تراك نقل لهم محقولة هذي أسوها كاميرا نمسعط يا سوري يا أخي إيران النقض يا أخي كاميرا ده إيب بحدي وبر وبر فيلم كاي خاذنو إيران النقصاحب جي أفاقو أيو جي جي أدنو أيو جي جي دي سيرتا هاي آوي أذن إن كان محاكا سميس أو كود رباحي شاكبو لكن لا هو شيء لان اكثر جلينكي سدد واحد شيء ما اقول لك امانه لها مي امانه بس كان دعينا نون سير اه رون وي ابي لعتين يسو علفت كسو بحينه ما سو نقنا يعني ما نسو علنا العقد سبب سبب الريالتي شو هذا كسو نقدان العقد لو قال دي سو نقنا حجرا والصبر معنا ما يعني العتين عدل كهرباء واحد كلم ربي انا ما قربتا مركا وركم كويس والله بلبونا انا ولي وكعاد او عوض الدرد عندنا هذو مكسس ولا ميا horta waxa la yiri sumcad lacag ma lagu gado karaa laakiin magac lacag waa lagu gado karaa hadii lacagteeda magac ay u gadaay okay way haye ma dhameys xisaabtanka jilinkayga ma kaashay hadii sheekada okay waa jilinkaaga salmaan kamaris istaag asiga la weydiiso yaa oksalaame salmaan khan hadii ifiir soo sid ee dadka inta khaanabo hadii jilinkayga idin anfacay aniga igu soo shuba codkaya waa idin salaama kulligiina fardhi malaasta lagu soo xalaajiya ciidankii loo diray magaalada inay nabad soo sugaan waxyaabo fara badan ayay gacanta ku soo dhigeen waxaana ka mid ah hubka lacagihii faalsada ahay daroogadii dadka lagu halaynayay ciidamadaasi amniga aad ayay u sugaan hooshoodana way gudanayaan kana diabelle markii hore walaalkii banti ayay dileen maantana ganacsigeygu waa idil ayay soo afjareen waxa soo dhan waxa ka dambeeya askariga xumaan dib la waxaan ku soconaa guluu talwaar ninkii yiraahdo xabsiga markaan keenan waa lagu dhex diray xabsiga waa faa'iidan helna hadda maxaan ku qabay isha shaqo joojin waa inaan sameynaa sababtoo ah ciidanka waxa ku jira kuwa u shaqeynaya waxaan rabaa kuwaas inaan salaad ku sameeyo midii ay isha waxaan rabaa inaad ka dhadhicisinaad anaga shaqo joojin nagu sameysay inta dhimanna anaga ayaa dhameystiranayna oo hooshina hoos ayaan ka wadanaynaa waa difaanta malayna tali wax walba waa anaga hadii hooshi waa ka cabsan Istanbul waa inaan ka bilaawnaa hawlgalkeena maxaad akhbaar haysaa dhaqtar wuxuu inoo sheegay inuu xogaa kadib soo naacay laakiin adiga nin nool maxaa u dhigtay nin dhintay maxay yeelay haddaan dhimashadiisa la sheegay naayag meel walba oon galno wuuna soo raadinaya uuna naga wadanaya ninkan walaalkiisa baad ka jilcan warbixin degdeg noogu siiya sida uu dhaqsiya badan war annaga xarunteenna ugu weyn waxa ay ku taallaa xaydarabaad ooye balse aniga ma ku siinaya ciwaankaas waxaan rabaa in aad walaalkay u tagto asaga aa weydiiso marka asaga u tagtana wuxuu ogaanayaa inaan aniga noolahay adinka dhammaantiinna nolol idinkuma sii daynaya oo mid mid ayuu idin baabi'inayaadaysid ogo inaan lugaha kaa jibinaya ninkan wax ma sheegay ii sheeg bada weli wax akhbaar una sii malaha haddan gaashaanlaha rabaa inaan waco anigaa la hadlaya adiga siyaasadda iga qasin wicitaan kartaa siyaasad muu galay ha waa sax idinku horaale iska sii tag adiga hay talyaani waa sii baxfeelasha waan u soo laabanaa waaye hay soo hadal gaashaanle tali wa ku salaam waxaa la soo ogaaday naayag xaruntiisa ugu weyn waxayna ku taallaa haydarabaad ma garatay tali waan ogahay arrinkaasi ajay talefonkiigu dhiib okay tali ho ajay arrimo siyaasadeed ma ii taala aniga hadile la hadalno war taliya waa la hadal xayawaanyo warbixinta aad ka soo saartay banti naayag cabsiweyn ayuu ku abuurtay khadkan siyaasa ayuu ugu baxayaa xaruntiisi ugu weyn haydarabaad ayuu ku taallaa maxaa ku qorsheysanad maxaa yeelay asiga haydarabaad ayuu tuugnimada ka soo bilaabay meesha saddaan tagnan cadeema yaryar ayaan ka heli karna okay aabba soo yahay xaaladiisina ka waran xaaladiisi waa okay aabba waaya guul ayaan ku rajaynaya tali maan si fiican u fadhiisat maxaa kugu dhacay war dhinacaa laiga hayaa maxaan si fiican u fadhiisa weli xabadi ma kaa reysanin miya xabadixanuun ma zaaid ku haya tali war xanuun maahane gabadhaydii isoo wacayso waa ku qasbannahay inaan gabadha soo qaadno baabuurkaan ku soo qaaday inaan nawadneho waa ku baryaa gabadheeda ma qurxan tahay maxay qabataa ii sheegba
gabadhayda sanadka xigay guursan rabtaa, nin fiican oo u raadinaya waliba ma garatay? Su'aashan ku weydii jawaabta isiisa ismaba lahane, yay ka hoos bixin, aniga gabadh ayaan saaxiib lahay. War gabadhaadii saaxiibka aad la tahay oo khiyaanoleyda shastriya ii sheegay sheekadeeda, marka maxaan ugu qosli waay gabar macala familkeeda aabeheed xataa ay khiyaanayso, taas naag miya doqonaatay ka warne. Maxaa kugu dhacay, ma xanaaqday? Mayd mandirka imaanano gabadhayde, soo galeen soo bax. Aabahoo ka duceyso. Gabadhayde, adigana cun wiilkaana see. Gabadhayde, ninkaan aan ku baro waa gacan yarahayge, wiilkay gabadhaan anigaa dhalayso shantii ayaa la yidhaahdaa. Gabadhaada magaceeda fiican yahay, magac fiican ayaad u bixisa. Ma waxaad mooday gabadhii Istanbul aaday oo aabeed khiyaantay oo fashionka soo samaynaysay? War gabadhaydu waa baariyad, maaha noocaas saaxiibta oo kale. Maa mooday aabayaa waa saaxiibtiisa? Waa gabar saaxiibtiisa, way waalan tahay, waxaaba kaaga daran aabeed xataa waa waalan yahay. Aabayaa naga dhaaf hadalkaas camal, maxaa waaye? Gabadhayda saan ku daaya, ninkaan hadday maanta naagtaan aabaheed khiyaantay, birna maskiinkaanay khiyaanaysaa, marka ma dhaafi karo inaan u sheego runta? Waa saxanta adeer. Gurigaa la imaada naga aamus. Maxaa waa masunaysaa? Wiilkayga waa run, gurigaa la yimid. Markii ugu horreysa waa aatimaadee, soo gal gudaha. Laba kafee jambu, laba kafee naga. Gabadhayda saxanta, intee socotaa kaalay aan qaftana xoogaa yare soo fariiso. Wiilkayga adigana fariiso. Hayna fariisiye marka. Ninkayga suuqa ayaa rabay inaan aado oo amarkaa qaato, adigana waad igu soo daahday, marka saas ayaa jirta. Ninkayga la soo maxay igu sugaysaa? Maxay iska baxday? Waa bixi kartaa? 25 sano ayaa isqabnaa, weligaan amar la'aanta mashquulataa maanan gelin. Wiilkayga fiirihe, 25 sano xataa iskumaysan dayin inay madaxdeeda kor usoo qaada naagteeda, waa raalliyo. Laakiin maanta kor usoo qaaday ka warame. Ninkaan gurigu muxuu kasoo doonayne? Yaa gabadheed muxuu soo doonay? Maya hooy, aniga ma keen, aabe isla shaqeeya. Ma aragt, hal mar ayaa madax kor usoo wada qaadeen. Beenta waa wiilkayga. Naagteeda ma waxaa u malaysa sodohdaa oo kale ay Yurub isku qaaqaawinayso, dharka ragga qaadanayso? War naagteeda waa raalliyo, raalliyo weeye. Aabe see tahay? Waa gabadheeda yareed Sushiila la yidhaahdaa, iska baro. Adeer sodogaga sheekadiisa ii wadee. Maxaan ku wadaa nin asagaba waalan oo naagtiisii ciyaalkiisa Yurub u dirsaday oo weliba ay been usii sheegeen, asagaaba hore been u sheegi jiraa umalayna. Marka nagadaa kaas warkiisa lama bas aabayaaq, ani intaan ka badan ugu dulqaadan kara ajay, intaan ka badan kaftan maa waxaa waacay aabaheed aflagaa deynaysa. Maxaa dhacay gabadheedu, maxaa ku hadlay? Aabe, qofkaad aflagaa deynaysa waa adiga, aniga intaan ka badan been kuuma sheegi kari. Maxaa ku hadlaysaa gabadheedu? Anaa wax kaa dhaadhicinaa suug. Familka beenta badan aad sheegaysid waa adiga familkaaga. Ya hadalkaagana sax ayuu ahaa, qaladka adiga ayaa iska leh. Ilaan waa adiga aabihii 16 doladood meelay fashion ku qabanayaan inaad gabadhaas usoo dirto oo weliba dal shisheeye ah, adiga ayaa qaladkaas iska leh. Iyo weliba eedo intaas, aniga hadalku waxaan kaaga qarinaya, waxaan rabay gabadha inay horumarkeeda gaarto. Laakiin runta waa lama huraan, runta haddii la sheegana kalgacel ayaa kordhaayo. Adeer, hadalladeeda haddaad xumaan u fahanti, karaale noqo. Cafisayaan ku weydiisana wiilkayga raalli ahoo waxyar, si gooni ayaan rabaa ciddeeda inaan ula hadlay, banaanka nagu soo. Iga raali noqo aabba, arrinkan inaan mar hore loon baahna gabadheedi, maxaa yeelay khaladka oo dhan aniga ayaa iska leh. Sababtoo haddii aan idin weydiin lahaa waxa adiga hooyadaa damacsantihiin, maanta khaladkan ma uusan dhacin. Middeeda kale gabadheedi, hadda kadib wixii aad damacsantihiin si toosa aniga ii weydiista, aniga ayaa idin fasaxaya intii aan dad kale ka maqan lahaa oo bannaanka. Taasna aniga ay sharaf dhacay tahay. Kaale gabadheedi, hadhisi. చుల్బులి నువ్వు కోహినూరు లాంటి కొండమల్లి మా చుల్బులి నా చుల్బులి అందాల దాడి చేసి నావే ఆడపులి హో మట్టు చల్లి చల్లి వెంటాడు నన్ను
నువ్వు దొరికి పోవేనా దరికి రావని ఇంటి పేరు మార్చాలి. marka dalka kusoo laabtaan corruption iyo waxyaabaha sharci darrada ku dhaqmaayo
taasi maa waxaan yeelayno ummadda waxay xaq u leedahay maamul daacada isinaan inay hesho wasiirada guryaha lacagta iskaga haysto dadka masaakiinta u baahan in iskuulaad loogu dhiso in loogu dhiso waddooyin guryo ay ku noolaadaan in la siiyo iyo wadan in loo sameeyo shaqo abuur dhallinyaradu waxay u baahan yihiin shaqo haddii maanta wasiir walba oo gurigiisa lacagta ku haysto yaa shaqo abuuraya cid kaloo laga sugay inay shaqo abuurta ma jirto anika ayaana lagu tashanayaa shacabkana waxaan u ballan qaadayaa xilka maanta aad kalsoonida igu dhigteen inaan waajibkaadkeed ka sodoaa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 a
xusuusto ha aabi dadkii kale aabi asxaabtayda naageshwar iig naageshwaraan ku soo xusuustay naageshwar horta ma nool yahay todobaatan jir soo awili halgamoya waa saxde braawo saas labadii kale aabe labadee kale labadii kale in bulacay ka kala xayeysiga noohadii weli ku dhegan yihiin labadood labadood naha may ku dhegan yihiin noohada anigu ogahay dhe maxaa isku ciilaysaa wiilkaygii adiga intaas dhan aabbahale u danaynaysay farxaddiisa lee ka telinaysa soo maahan wiilkaygii waa sax wiilkayga walaalkii hadduuba adigu ku dhalay nasiib ayuu leeyahay walaalkeenna maxaa tiraahdeen walaalkeenna maxaa tiraahdeen anaa laada ajiib naqsan tahay ishag wal maxaa kuu dhacay interpolka waxaan ku ogaaday naayig inuu bambay usoo socdo taliyahan wuxuu yahay ilaa had telefonkiisina maiga qabanooyo halo ha jay mesajkayga ma ku soo gaaray gaashaanlaha noloshiisa haddii aad doonaysid aniga mumbai ayaanu soo socda walaalkay oo nool ayaad igu soo wareejinaysaa haddii kale waryaha waxba ha qaylin gaashaanlaha haddii wax gaaraan ogow walaalkaaga in aan kaw ka siinaya anigana soo dhowow soo dhowow soo dhowow ugu horeyn ninkan saaxiibkaygaa garabkayga tagaan ayaa adiga iga kaafaalooday wuxuuna ii sheegay adiga inaad tahay wiil qurux badan oo aad tooro u eg run ahaantii aad toore kama liidatid haddii aad toore ka liidan lahayd qalbigaaga dhaawac ayaa soo gaari lahaa anigana waan awooday inaan dad kuu soo adeegsado oo adiga ay ku dilaan balse waxaan rabayba aniga in aan indhahay kugu arko sidaad tahay sidaad u qurux badan tahay iyo geesinimada kugu jirta inaan arko maxaa yeelay waxaad tahay qofku ugu horreeyey oo isku dayey aniga inuu carqaladeeyo misena walaalkayga afduubtay oo beledkana geliyey in aad dishay balse hadda waxaad ogaataa aniga halkan waxaan u joogaa inaan ninkii lix iyo labaatanaad kaa dhigo maxaa yeelay hore ayaan usoo dilay shan iyo labaatan lix iyo labaatan adigaa gacantayda soryaalabalabo ma waxay kula noqotay meeshaan nabad maad walaalkaaga inaan ku keeno adigii inaan kugu darsado ayaan rabaa aniga maxaa yeelay aniga sideedaba aqoon ima lihid afartan qofood ayaan waxaan ku dilay baxsad ahaan inta qofood aan xabsiga gudihiisa ku hubsadana ma cadidna walaa xisaaban ma la xisaabi karo shan sano gudihiisa ayaan hawshaas qabtay maantana adiga gacanteeda ayaa soo gashay gacan libaaxna qofkii soo gala ma badbaado booto ayaad eber iga dhigtay haydaan daansanayso kuma dhihin ma waxaad moogtaa gaashaanlaha waryaa eeyow raabiyada qabo gaashaanlaha fiiri meeshu jooga walla yaabantaha gaashaanlaha aragtidii soomaa inaad agteeda ku aragto waan gartay waa runtaa wax walba okay ma fahm wariyaa dabaaliyo hal daqiiqa daa isiisa waan ku fikiraa laba daqiiqa daa isiisa dhiiggeega kaco saddex daqiiqa daa isiisana dhammaanteen dhulka ayaan ku darayaa cid idin badbaadinaysa ma laha
أجي إيك بستالبا أمرك هذا ديك لنيك أنا خورتك جرا أجي أمرك هذا بستالبا ديك أنا كل ياي أنا قدرت هيدا أجي هو بابين هو شاذا نيك أنت توزي مالت وأد بريلت أنا هلايت دلو هديك بستالبا أجي تري أجي أنا عيالك يروحي ويدين جري بلد كان قف وحكي خبط ملاه ميا أنا إذا نوحن ده يجري هل من أي إيمان أيو جس وأنا يمت من كاسين قف كلامه وهذا قا أجي والله نايك والله بنتي والله كي وكبر يا وكبر يا هاي تلي هدي أنا أني واحد كذي كيلو واحد دقة إم جوجي إيه gaashala soo dhinta Mumbai inuu way qasbtay anaga dantay waxa ku jirtaa meesha inaan joogno diwaad aan ugu bixin hadii kale dhibaatooyin farabadan ayaan la kulmi karnaa aniga hadalkaaga oo dhan ma maqlo ninkana codku ugu dheereeyay rikoorka warna naga dami dami waa yaabanaa sida ciyaar suuqdi oo kale nin taajiran aha walaalkay waalidilay hantida dhan waa la baabii meeshaan fadhiya isdaj adaw nasiib la ninkaas nolol ku sii daayay ee saacadda meel xuna dowladeed maxaa qaldi waxba hay su'aalin ninkaas adiga indhaha korkeysa soo wax u dilay hadii su'aashana adiga ku daran tahay inaad isdajida ku fiican tahay ma fahantay wariya may walaal walaal gijo adiga ninkaan hadii aad ishiya wadada ma tusilay waan kaliya wadada ma tusilay isdaj ma sha Allah baan inaad madax bistoolka saarto inaad qad qeyliso aniga dantaada ka fikiray hadaad adiga idicho yaa kula
dayanay gurigaaga maaha meeshaan ee caadi u joogaan ku dhahay maxamedmaaaaa nin aan waxbeen ayaa maanta aniga sidoo doona ila hadlaya waxay ahaataba ninkaas aniga dhibaatadan ii gesay ii raajo abtiga aha abdi oo adi waa joogti miya naayagaana la shaqaynaysa mahayno maka see horta igaarkan see rabtaa igaarkiis waaye ya see rabtaa ah wiilkayga jeebmiya wiilkayga aabihi haddaad saan u sharfaysid maxaa naayaga ula shaqaysay ii sheeg maxay tahay sababta kuu kalifteen wiilkaygii aniga kuu sheegaya arrintoo dhan say u dhacday wiilkay waxaa soo halka gaar keli aan ka qabaasa ay shaqayn jiray waa kan haddaa u dhacyaalisay bisalaas dhibkan dadka kuwood waa maliishaha iyo dadkiisa daaweyn faalisa ayay sameeyaan kadibna dadka ayay siday ku siiyaan dhibaatooyinka meesha ay ka socotaa hala guud jijibi alaabta alaabta hala jijibi awar ibliis cadaawatulmuslimiin dadka madaxaagay u geeriyoodeen daawadan aawadid waa joojiyeysaa haddii kale adiga iyo dadka kula safan baa aniga waa xiraa ogaaw aniga ganacsigeyga intaasoo sano ayuu socday ilaa ay haddana ma arkin qof iga soo horjeesta adigase maxaad u baahan tahay dad badan ayaad aragtay oo siyaasiyiinta ka mid ah kadibna aad iibsatay waxaad la socotaa see rabtaa siyaasi kama mid ah mana alxaasil wuxuu ahaadaba aniga hal mar oo keliya ayaan hadlaa hadalkayga qofkii diidana dunidu kuma sii noolaado ninkaana dan wjooga jooga cunug yaraa tahay weliba ganacsiga hadda usaan qaaday kowdhe aniga dafdaftaan waa aqaanaa taxsi buubaadkiisa badanaa la yidhi marak kuleel isku dhacaa ma raba adiga xumaan inaan kuu geysto sharci darada waxaad ku haysi dan jooji haddii kale danta waxay igu kalifaysaa adiga iyo ganacsigaaga dhulka inaan kugu daro debal maalintaas waxay ahayd maalinta seerabtaa walaalkiis gabadha laga aroosi lahaa seerabtaahe mikale gadiye maxaa kugu dhacay xoogaa hurda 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 maa wejiga dhaqada walaal sidee isbitaalka ayaan aaday si aan walaalkay seerabtaa xaaladiisa usoo ogaado isbitaalka markii aan tegayna waxaa laygu yidhi seerabtaa waa uu dhintay kadib dib ayaan usoo laabtay si aan faamilkay usoo fiiriyo faamilkiina meesha way ay ka guureen markaas ayaan tuugada gurigooda aaday si aan uga soo argutto annaga afaareena ninkii faraha la soo gashto sida seerabtaa camal ayuu jiidanayaa ma noolaanaayo mana ka yeelayna anaga inuu noolaado war dadka hadda waxaa ka dhaadhacsan seerabtaa inuu shil ku dhintay laakiin maalinkii la ogaado seerabtaa dilkiisa inaan annaga ka dambaynay adiga wasiirnimadaada kursigaaga way u dhamaa walaalkay seerabtaa khiyaana ayaa ku disheen laakiin maanta dhammaantiin ma idindaynaa mid midinka reebaa markaas kadib aniga waa leexiray 14 sano ayaana laygu xukumay intaan xabsiga ku jiray waxaan ku fikirayay sidii naayag iyo faamilkiisa aan uga cadgoosan lahaa kadib ayaa waxaa dhacday markii xabsiga laga soo dayn rabay inaan ogaaday inuu naayag usoo socdo bombay anna waxaan rabay si aan isaga uga arsado markii aan meesha uu jooga tegayna waa xilli uu mar hore ka tegayba meesha waan ku guuldaraystay oshifa hadda waxay kula tahay miyaa seerabtaa ay nas dhintay ma dhimanne waa nool yahay oo iga farxisay kadib markii adina soo wacday dadka xaafaddan garab weydiisanay iyaga qaadeen seerabta waana badbaadiyeen
sidaasaan isbitaal lagu geeyay. arrintan dhacday maxaa lagaga qariyay aniga lagugu sheego? waxaa lagaga qariyay adeerkaaga waa dhintay, adoogaagana xaaladiis meel ma lagu sheego. waxaan ka cabsanay in adigan arrin kale ay kula soo gudboonaato. saasaan kaaga qarinay gaarkay wax kale ma jiraan. iyo aabbaha dadkii saan u galay maahan inaad sii dayso, waa inaad midmid u laysaa. cid iga badbaadaysa ma laha, ballan waxay waa dhawaqooda in magaalada dhan laysku soo baxo. dhibkay annaga na gaarsiiyeen mid ka daran inaan gaarsiiyo waa igu ballan. waad arki doontaa dhibkayna gaarsiiyeen in ka badan inay iyagan u dulqaataan waa waajib saara. wasiirka awjeed magaciisa nasiinal ayaa la yidhahdaa. dadku waxay u malaynayeen daacadaha, laakiin waxay u doortaan keliya aabbaaga ayoo la shaqayn jiray, wuxuuna jecel dadka xuquuqdooda inuu ku tunto mar walbaba. ninkan waa gineesh, 13 qofad ayuu dilay, mar walbana wuxuu jecel yahay dhulalka masaakiinta inuu dhaco. kanna waxaa la dhahaa bineesh, lamadii hadda la soo sheegay isku mid yahay, asna sidoo kale waxaa isku xiraa lamadaas iyo nayaag. warbixintoo dhammaystiranna waxaa ku helnay saddexda in layla shaqeeya nayag. labadan wiil aa ujeedina asiga ayaa dhalay, dineesh iyo barkaash ayaa la yidhahdaa. labadooda waxay cadaysteen kubsiga dumarka. kanna waxaa la dhahaa dineesh, waxaa isku dayay gabar kulajka joogta inuu kufsada, laakiin gabadhii iyadoo isbadbaadan isdhala inta ay jibisiya dhuunta ka gelisa. dhakhtara waxaa loogu keenay jarmalka si dhuuntaas uu samey, kadibna mashiin codka furaa loogu xiray. braabo, warbixin oon aad ula dhaco ayaad keentay. ajay, adiga waxaad tahay nin hawshiisa gudanaayo. waxaa keliya oon kaa rabaa inaad dadkaas warbixin cad iyo markhaati aad ka keentay, sababtoo ah naayag iyo walaalihiis waa dad xun, anigana awood buuxda ayaan ku siiyey. howlgal wacan. maasani taliye taliye, ninkan asagoo shalay ciidana ayuu wuxuu raba samaynaya. haddaa awood buuxu siisa annaga maxaanu dambayna, ma la shaqayn kari ninkaani. adiga inaad walwaysi looma baahna, sababtoo ah hawshaan aniga waaba kaa wareejiyey. xaggee ii wareejisa mudan traafic. midkan muxuu ahaa wejigiisaad u malaysid baata dhammaaday. ninkaa magaciisu waa ka ahaato hanti fara badan ayuu lahaa, atoora ayuu rabay inuu noqdo, kadibna ub ayuu u safray. hantidiiso dhan filin atoora oo ka yahay ooyo geliyay, wuuna ku khasaaray. meel ma fadhiisanna wax daranka horoos socday koo ayd ilma adeer yihiin oo wasiir ahaa asku fara xirt si sluflof uga hel wili, laakiin maskaxdiis ma ka bixin inaas atoora naqday. ilaa iyo hadda atooranimadaas kuulaan doon. asagoo shiishkeena kood saarayna ka waran. పిల్లని నలిపెట్టారని టెన్షన్, సొంత నడుముని కిల్ల
le daarani dantano poli ko jage vamo modlai na di dantano tinga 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 rola tensono donga donga sachino la tensono దొరికేదాకా టెన్సను నీ పోకిరి చేతికి దొరికాక ఇంకో టెన్సను నీ దుడుకు దుక్కుడు చేసే దాదోలని టెన్సను فير سرعته ديلوي عادي ما اكو داعي عاد ما عاد قال فخير يا شبه بلدي فيري وركب انا في ارض يرنك اوكي هاي قرح لو جواك سلامي ان شاء الله وحان كهل ابي سيد واخ او دادعس واكن اني قاعد حرني ما بوخد ايان هله سو ما جديد برشانتي هول قلم كجرا ايغا تك ور ما بخايو معنا بوليس ما تم كابقا برشانتي وركيغا مقل ور ما بخايان قرا ابي بوليس واني انا كابق اديك لا ما ياو ما حك او دعي وركيغا ما ديده هذا ما بخايو امس نحرس لابي هاي بعاوس عا قبرت محاول الباحثي هاتري شربتين اكون نقطة نوادي دي نو بيلا واي محدا كارينا نكون دياري سوا يا اخي فرنتا با فيلم كيغو غوري وان لغا فيرسا دا قبر خور حن لكينا صوب عذير كيغا مقصود بلا مردن بلا مهلا حويان كان صاحبي اديقا كي قلدن هولا هايا وكويرو هوشنا ابا اصودر واك قلدن تاين انكاس ها عذير كواكنا ننكو اكو كيني واك سلام ويلكي ابتقي سالة سعودة اني وحين عمر السماية اسنو اس اني عمر واسماية اني اسيق قعانا انكو قرن او بيلا واي ويلكي ارض مركة ابتقى اوع عن هوشو قدا قلنا عنك ايو ما يبتقي بيسي واي لكن محارب ادي اصحاب تادي نحمر وضا شرنو ارنت ما يسلو ديقنو اوكي ساس ديته بري قرقي غانت مرتدة ايو اوكي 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 بس واي تاليسك بوليسك ايبان باي يا كما تايشك جلينكا يا غبرانا به جلينكا عادي ما هون كدني وقطرت هذه وكبحس ويلي وحا كو دمن قبدا دخدا اي قشتا لين كان يا خو كاميرا كو حرنا يا كاميرا سلي لا رياليتي شو سوما ملو البوتك تقف البولد كل انتو حال ربا ان فيديو لغا اركو والغو فيرسنا موت هذه ترد لا تاي لا دبل ان يبوخ لا ان استرب الان وحد هو مسك على تمام وهي اهي نو اكو سلامات ستاتا يا اخي صدوه ودايركتور وين اتروين الطيب عايز متي انا لا بان شي جاي كون ما بيقدرن بي لكن انا وحو شيغا سويدنك ملكي واكو انا ساعات سو قدم مدرسة دوا مركب غورس غورجين أي مادة شيء ما رفتها قحو ما رفتها بوم ما رفتها وحنا شيء نبان له الدواء وسقعي شيء سليم مدرنة ما معناه شيء مرة وكوضة هنيك كاميرا ذي ده ديار سنتا كوان كاميرا مدير سنة معاد عفلين كم كوار قوامي بقول كيف بقول تلو ويل كي يروى يا كان ما عندش هذا مسكاس هذا عب مرارا كل شيء دائما كل شيء كل هذا كنا سان لين هاي هذا يا ولد هذا كذا لقوا عينا هذا دعبت هذا لك سجاريسة مع السمين هن العك يا كان انت لك هاي يا اخي افكار الحين اوردت كان كافيه وكين نصر ايه
kale adigoo atoreyga seen kafee isha lagu dira dadka madaxda markii danka leedahay dhulka lagu faa markii dantooda gaar darba lagu dhufaa moogido kafee ma buuxay ma shaay isheegada isheeg baa kafee haya adoo ku keenay ay wiilkayga muhiimada aan gudugalna mar hooyada ayaa waxa rabtaa singapore inay hotel ka dhisato hotelkaas lacagta ayaa go'day marka dhul ayaan hayna dhulkaas rahana la dhigaya lacagta dad diibtaan adinka dabla la dhigay saxmaati ha aniga lacagtaas waxaan ogolahay halkiisana gudiisa lacag badan inaan saaro 200 bilyan hadii taas mudan arif fiican oo shaqtay kula go'ok bariya hal milyan aniga dhig halaagal aniga dhiibay hada waa batuug soo saakode waa ku ogolahay 200 idinka dhaqsad wajiga qurux loo mudan wajiga beelmo laakiin adooga mu ekid adi dhulkaas magac abtiga miya ku qoramise magac kale مش شك هذا سوق الأبتيج وحنا قابتيج دو حنا قنا حنا قنا ده حنا قنا وحول بوا كان سلينا مركب ورلي ورلي ما بيج ما أسيجا دكمين تقول لك أنا إنه نصيحة وحنا نقد ما هي ها ها دكمين تقول تدين كان أنا قال عقد إن سد عدين أبي عنزين يا كمسؤول أي شيء قبل بيع كرتين هذا ورد قيام صدق لنا كلمة هذا كلام نقص وين أجر شو بدأ هذا تذكر سنو صدق حكي لنا إذا كحرون إن أدنى أمين تان العقد هو هليسين تاس أنا اللي بلغ تاس هاي قاركين أميننا إلا أمينك وقصبنا هاي هاي واني الأمين أنا قبري وكينا إذا قلت لعكتك يعني يا الصوت ياري واكن شايقة هاي شايقة العبية هاي شاعو هاي هنيا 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 انقلها قلها قلب والمواي سخجان كان شايل وشوي وانا من يدي هذه حرايق لا حولي رانا أبو قرش هذيك أطوري ما الوصول ربح بس فيلم وكان كارتن كنت عارف كيف يفير ده ما حكى وضع محمد وكويا لا خوفكين إنكارها برتي أذوقي بحيلين هورلس كوكا لها أنا أقول لها هاي نقوبتا بسم الله أوكي سرقا يا سمي أنيقة أنا أنا كاني أبو كودرسو أبو أنا خالي دتكانك خالي إذا أنت كل نوت تعال كفيجي تمر أو ليبيري ما لبا مليون لقب حي كينو جيسا سدح مليون كوخات هاي متر كما عرفتين أني كان سمينا إيه تلفزيون كان كفير سرقة ورنين كان تلفزيون كان لللايف كان كدرنا دتكان والحقوق مليون سنغافورة نقول هوتيل كله إنه أسرية ولا أنت ما هي إنه أنا إذا دوبت كستوير أو أن في سلمان خالد ورس كذا تاسو حكورة صرتور دتكان إنه هنجبت دوبه دوبة دي مالها هي كما سازدين أطور نمر وينك أقلان أنا وهنجوا وريا إذا جست هوي أطور عن كل جاي لو خوف كلا ما جرو وريا رخيصة كوش خاسين خاليا كوش خيا وريا هوي أنا إنك يسافر كستنا وادي ما أقولي هذا بواحد إن شاقي أمان علي سيان قد ميقا إيغانا على دافو مع السلامة تشاو ولا نيكا ولالكا سيدنا حريز دارد ودي لمقا إيسا أجيا الله نيوان كاني أسيقا أيه لشاقيا وحوال بو هول إن وعددك نغور إستاغان مركا محاكا دانا أذيقا تلقا سوقنا نوشيك ويلكي ألو ويلكي معنا وحاكا وضع ويلكا ما دردارتي ويلكا إن عادي ماها هذا كور بمبي وحاجري قف ضدك ضنبي صادرت ويل كان عم هذا أصلاً وحوك دري شوتر معناه يتوقع شو نك أنا عادي معها أرميت الناس كبعض أكون في عن هذا كنا لش هذا عبسنا هذا كور نك أنا توان إلى توان شخص فضل دري وعن كعبسنا هذا أنا هذا كنا تكون حكتي ويل كي وعن كعبسنا إن ويل كان فراس غير قادت محايل وانن ريسكي جزء بدنيا هذا كنا ما تيد نسك عليك كرو ويل كي دردارني كتاي هذا كي نجلس قال يا ذيك مو واحد دوني سو نك ولا كي دري إن سيسا على كوسيد دايم هذا كور ولا كي دري هذا كنا أوه لك هذا أدل قد دلو يا كو أوه ناي tan hadda wax ku sheegay wax kala ma ah moos ayan ku leey kafee ii keen soco kale waxaan ku jira kafee ya ninkan sheekadiis ifaaladiis way iga badatay cabsidiis miyan ku noolada ugu horeen ninkan waa inaan raadiya kadibna aan dilaa kadib wixii asxaabtiisa aan la yaab adiga naayik nooga laakin nooga dalab dhaxso naayik ay soo way boolis ayaa aniga ciirsanay meel go'doon ayaan joogaa intan xaqiina ka iimaanaayo cadawgayga sabarkiisa ayaan idin soo gudbinayaa ii soo ogaada ciwaankiisa iyo meel uu ku sugan yahay adiga sabarka la soo dir anaga ayaa raadinayno sirtane anagu hanagu ay taatay dibadii u bixin midasa ka cabsanin wiilashayda xataa inay ogaadaan lagama yaabo oo hagaag isdaji baad horta sheegan qabo xanaaq la ku jirinay tartiibta isqabo sabarkan ayaa rabnaa inaad fakis noogu dirsid qabo naqsa hadaba ninka aan kaaga diwi ma ilaa hadda joogtaaba adaa dib qabo oksalaam إن وحن كاروا صور إن إدريت تتوفكس أهم صاحب كان يقول لي كلام يا كم بوليس ما بوقك صور قلدنا أدري أيك أطلان ورنين كان وجهي سهدي لأركو ونايا كعبسنا اللي رادت كتن بوي لأي أبايا كورنت نيك كان تي بيغي نوكو أركا يانو مالينا وار تي بيغي بوليس كمالون والبايا لغسو سارا محاكو هاد ليس هادقة taas dad kidays naayik mar kale telefoon ku celi oo lacagti nooga dalab yaq lacag laana nayso ogtahay saaxiib dhaqso shudda naayik asaab hadda wareer ku jiro hadaan lacag ugu darno anaga intoo na qabto oo la faheena shiida meelanka baxna la waynaaya fiiri adigii saaxiibka ahayna dowgisa ma shaqeynayo utag
أخبارته نوويد أرنتي رولك إني رنتها إنك على نمك أنو شيء جايين. صح. أوكي. أجي. بلاري ترى فوصل عين. وريا. رولك سنغافور. لي يبينا إني رجس لا ولا يبينا ما خلي رومي أرنكا. طبعا دقيقة بعد أنا كوسو أجانا سوق مدنى. سوق بوبسي أرنتاس. أوكي. أجي. أدرن تقول كورن بل. هاي سي أخبارته. مثلاً نيكاس أشيء جيسو. ماشى واحد ولا وكله أبى يرات مجرتو. تاسم عينه الباء ينلاش شيء قاميها. وين وين؟ الو ها وزير كي يقولي بايون كله نحنكس انا سوقي انا عدكو بدل اسوقي ها سو هذا ما هايسا ايش اكبر مسوقاتي ارنتي انكو ديري ما قاعد راجع راول لاي بين واد نمكي داين دول اي هاين البيل اي نو شيغين بين غادي تاي ها نمكا صدوا خيانون لا ما شيغي سادي انا كو شيغي ورسفي عن وقا وحا معقولة تليفون خلطن انا ديرتي ما تسيري تليفون خلطن تليفون كود ايا وعي ما يا ما يا بين واد تليفون كود ادي انتي كنتي انا بما هاي ادي سوي ليسا يسوقا وانكو داي انا هذا الكيغي دغيسو ما حسنا أن يقو في رنسا معناه ملايا بنتها شلوا وادي الربح ذي ما أنت نشقة كوجرتها مرة بعد الشغلة ما كوجرتها بوليس كينو وايدن كيال جعل كينا حتى كم في كريسين توك سأب رسنسين جعل كينا حتى وايلو بيسين بوليس وحلا جعل هذا وما هذا لكن ما أنت داي دا الشقة كوجرتها بوليس يعني وادي رعسا أنا جيت أنا كان بس أنا وادي منينا صوب نقصت نسات أجنني صاحب حكو قد عيمان تو مرغي سنتاي نادر كاغا لاذا شي مرغي سنتاي تليفون كاغا ديكتي وا مرغي سنتاي سي واحد جرا مين شكت سوق بدا بي سوق هيركي محدا ماما يابا هيركي واحد جرا ايشك انا هاد خوشك مناسب ما ابا هادي ايشك هيركي انكارن كاغا ديمها ايشك وكو توغا انا حالي هاد واحد والبو ادارا شيل قلا اب ليش تد اب سوق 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 ابي هاد انت سجوغا كنيش وحكو قلع يا ربا إنا أقاذ ما حكو قلع إلا هذا الأذن كل هذا الله إلا هذا ما حكو قلع واو نحن مثل الانتا حوى يا ذي دكتور سيوح وجران إيش يقنك أن سيوح وقارين هذي أنك الله لنك أن داوعة أو سوقاري أسيقى لفي سنة وبربرين نكا من أول إنو هذلو عثمات كيسان وحلقيها بلا لحكة فوقنا
heshiis fiican ayaa ku dhufan lahayn laakiin dhibkan ayaaba noo imaaday. War adigu waxaas inta iska dhaaftid familkiisa ma loo sheegay? Haa, waa u sheegay kulli. Mudane, dhakhtarka ku wacooya. waa markaad ogaata aniga inaan ahay nin booliis ah, laakiin hadda midda kuu soo socota ayaa ka daran. Markaad ogaatid aniga qofkii dhale seerabta wiilkiisa ayaan ahay, ma fahanta hadalkayga? Aabo, inaan saan ku arkaa ani ma rumo maleeyani, adigoo caafimaad qabtid inaan ku arkaa uma leeyahay. Ab, gacantiisa warqada ku jirto fiire soo qaba. Maxaa waaye? Hayabe, walaalkay run ahaantii aniga ma rabin inaan dhibaatadan aan galo, laakiin hadda waaba galiba khaladkii. Waxaan rabaa adig gacantaada inaad igu dhammaysid si camal aniga gacanteeda seen kuugu dila. Walaalkay xanuun daran ay ahaya i fududay. Waxaan rabay aniga mar hore ayaan rabay inaan qoorta kaa siibo, laakiin sababtan ku dhaaf ma taqaanaa. Waxaan rabay abeyga qaladka aad ka gashay gacantiisa inuu kaaga abaal mariyo. Gacantiisuna maanta kugu dilaya. Waa intaa aan rabay oo rajadeeda ahayd aniga. Waa kuu dhammaata duqa. Aabo, waa ogolahooda. Anituga aamusa waa fasti weydiiya diiratiin bes, waa xanuun mahaayo aamusa. Adigoo u sheegay inaad wasiir tahay ayuu saan kuu galooyaa. Saan bini aadanim maya, meeq sac u maqan yahay? Anuu u sheegay saan mu ii gelino, ninkeen hataa u tegaynaa. Maxaa waa saan bini aadanim maya, saan maa lasu galaa? Haynoo tarnoo. Ninkan toban dhala khamra ducaba, xataa weligiis dhulka ma dhici jira. Haddana saana u dambaysay laba kiilo bariis iyo doora, xataa haddii loo dhigo waxba ma kareebi jiro, oo dhammay jira. Se aamusan ninkan saaxiibaaba ahayne, shib iska dheecday. Wax iska cunjile ku hiray maho? Aka ahaadana aabe, intoo ka baxay ii sheega. Kaale diga, maxaa waaye? Wax fiicana lagu hadlaa maayna, saamaa loo hadlaa? Karaal noqo, wiilkayga waa mudan. Aka ahaad caadi ma tidan? Maxaan sameeyaa dani? Qofkan adaa inkaar carabkaaga madow ma ahano, waa dhinta waqasa. Abu waqtuga adlan kuu sheegay xuma inaan ahay dadkan u sheegay. Haddii u sheegtid lacagtii oo bangkok emailas aan ku tegi lahayn, waa lawaha. Waa kane soo dhawaada adduun waatana. Ninkan shal uu noolahay maantan wuuba dhintay bu. Oo anaga nala shaqaynaayo, masaakiintan waa umicini jiray. Waa kane hadda meeshaana siyaalaa, maxaan qabanaa? Dareemi karaa, laakiin maxaan samaynaa? Qof tegi rab yaa celin karo? Marka adinkiis ogaada booska oo adeerkaa ka baxay adiga buuxiya, aniga abtigeena soo hadlaa. Idhegeyso, dadkan tacsiya u taala ana dokumentiyadan ma ka saxiixi kar kowde inta ka buuxaane ugey adiga le ka soo saxiix. Middaad kale akhbaar fiicanna waa ku hayaa. Kawa maxaa bay buu
karina way ogolaatay filinkan noo abaal abaal markii ogaatay adiga ator ina ka tahay saddex filin kan sa shan iyarke ma timid beryahan moogi dabeecadaadu isbedeshay waqtigii bixis ma la ogaayo waqtigii soo galays ma la ogaayo fadhiisabe booliis baa waqtigu baxay waqtigii soo galay la kala ogaa karaa yaa booliisa yaa booliise may may iyarkeen abtigiisaan kaad looyaasi ma ah abtiga ah ma aanan ogeyn masqortii may may wiilkeen gabadhu aroosro aabaheeda askari ah haa aabaheeda askari wax kale ma jiraan adig iyarke haabo maxaa dhahay gabar ma jeclaatay sheegbe yay tahay isheeg haa bu gabadhaas soo jirta maya maya warkaas ba yaraay inaan arkaan rabaa hadda inaan arko ma tusay siduu igaarkayga haa waa lagu tusaa beelo way sanan rabaani abi walaashaykana afkaaga wixii soo tufi igaarkay run loo dhigiba haa wiilkayga qof kasta adiga farxaddiisa ayaa ka talisay hadda marka waxaa la joogaa xilliga ka fikir leed mustaqbalkaaga waa inaad guursataa wiilkayga gurigayga maxaa kusoo doontay aniga adiga kala shaqaan nahay booliis hataa ana trafikaan ahay arrinta gabadhaana rabi inaan gabadhayda arrimaheedu maxaa waaya familkayga ay wareeriyeen wax yarbaan gabdho badan ee tuseen inay ugu daraanay rabaan anigana waxaan rabaa arrinta gabadhaadii anigana dhex marta khaladaadki yaraa inaan saxo oo adigaan kaa dhaadhiciyo yaaq fiiri aabbaa ka dhaadhiciya aakhay fiiri maxaa laga dhaadhicinaa gabar ayuu soo doontay aflagaado wax anshax xumo ayuu ku hadlayaa guurka kadib muxuu ku hadli doonaa nin saan u socdo aniga ninkaan si xadhaaf ayaan u jeclahay hadduu nin iguursanaa asaga oo keliya ayaa iguursanaa haddii kale waan iska dhaafaayaa marka gabadheeda nin sidan u hadlay sidee u guursanaysa aabo ninkaa wuxuu igu dhahay aabbaha ayaa kibirka kaa badiyey bal waxaan kaa qaaday inaan kibirka kaa jabiyey marka waxaan rabaa aabo inuu kibirka iga jabin karay in kale aabo marka adiga maad igu dirtay ninkan qorshaan u degaynaa soomaa kadibna isagaan ka shaqaynay aabo haaleedha adiga anaa ninkaa meel saaraayo haye okay gabadhayda guurka way ogolaatay anna diyaar ayaan u ahay balse ugu horeyn waxaan doonayaa waalidiintaada inaan la kulmo ana horta waxaa ila rong inaan u sheegno wixii jira kadibna garabayna siinayaan ma laga yaaba ninkaas inuu garabna sii waa madax adag yahay hore loo baxa loo sii gelinaa tala mahay ninkaas waxaa iga daran dhalacaday wax askarinaya malaa wax walbana waa soo sheegaalekaas ya ma marka qaar qofaadan ka filayn ayaa garab ka heli kartaa ma ogtaa arte idinka boolis maa tihiin mise shirkada filmada arrinaan rabi inaan kaala hadla adiga haa aniga marka horeanba ka shakiya hadal noocaan oo kale inaad iila imaanaysid fiir wax kale maaha ciddeeda waa wada lunsayin mogta haye see camal eber miya maya saas ma aha ciddeeda micnaha kulligood qac waaye waxaan u malay anigana wasiirka ee dadkaana ee anaga xildhibaanadeeda yihiin waayahay maanta wax la qabanaya maxay tahayna wax kale maaha in la jilaal la rabaa xoogaho oo aan la kashifin arrinta haddii kale waa lmacno male aniga gangister waaweynaan soo arkay fiiri waxbaa ka baqin laakiin adiga le iga saarinta may may aniga cabsi ma qabo nin waala inaan ka cabsado lagama yaabo miya isaga miya abo waa ku salaami waa ka salaam khaas ah kaala soco ku weydiiya ninkaan saan loo sharfooy maxaas ah ii sheegbo sedigey oo sheegan kun male anaa walaashiis ka wen aqabto iyo miya alor haddii sheekasasta waa ka hadli karaa mo isugu markaana ka hadlahorta fiir igaarkayga aniga igaar wanaagsan oo asluub la waaye sax waay wiilkeen markii iskulaajyada dhameeyey kadib gabdhaha dhan asay daba carirooyen nin sharaf leh ayuu noqda oo wiil khatar ee magaalada caanka si waxu jira okay waa dhallinyartiin haddii ay sidan kusii socdaan waddankeena horumar ayuu gaarayaa soo sidaas maa dhayn yaa igaarkay maxaa lee samiyahay sodogaaga maxaa jira maya ishow jiro washkaxl dhaa ka qabaa marka aad baad ii soo dhawaysan aad baad umaadsantay dhay ay ma ujeeda anigoo ish ii jibinoyaaye ya arimaha guurka aan kuwada hadalnay marka sheekadawaqti alla waqtiga arrinta diyaar waa igaarkay arooska xataa wasiir madax badanaa kasoo galaya ma sahlana ku dhaa kasoo qayb galayan kulligood ha aniga waraalkayga ima ahaayo wasiirka arrimaha gudaha waaye raja raw allaa magaciisa raja raw ha runtiis waa raja raw wasiirka arrimaha gudaha kasoo qayb galaya rosi see camal wasiir dhintay oo hadda nin nool iga dhigaa miya meeshan haddaan sii jeego waab iqaniina kan okay bello waa arrin fiican haguurka kadibna gabadhii ogaada guriga markii loo soo guuriy abti aniga arooskan raali kamanihi maxaa jiraa
قبل ما في عنا مياه قبل ما في عنا تاي لكن أذوق هذا الشحر إيش لو بنوجي جبنا يا بني في عم بقى هبي أصير ها إيه كستاز لا مياه شنبلو أصقبا إيش واسك جيجي على ما إيش عارني مكان أنا سيشا يا داي سباي أباك سيلو دبر ماركينو يا قبلتنا واجرين تا يا شيك جرين تا كان جر ما يا أخي كان كتلة أفار جعل على جوجي باورك ايه سامعنا جوجي صوتك باخلي عدل سوى وقت يا هي محارتا بابورك اقربنا بابورك سورا يا ناس كلي بابورك durki go'doonka waa ka soo baxay cadawgay inaan soo raadi ayaan go'aanku gaaray mana fadhin karo
igaarkay arooskan la soo dejiy marana ma xishoonaysaa miya aniga been ii sheegaysaa nin waan la digidhigawar aamus waryaa hadalkaaga maxaan dhegaystaa waryaa aniga nin mas-uul ayaan ahay adigaad waxaad iga dhigtay aabbaha isagoo nool ayaad waxay dhigtay nin dhintay maya familkiina famil waala ayaa tihin gabadh inaan isinsana lagama yaabo gabadhaad iga waalaysaanabe tartiib u hadal ha qaylin adiga war waa qaylina codkayga anaa leh maxaa dhacay sideen u yaala gabadheeda in gurigii loo soo gabadhaada anaba diyaar u ahayn inaan guursado igaga bax guriga adigoo raalli ah soco yarkay saasaa dhihin kan runta maoga haddiis ogaan lahay wax badanaa dhici lahay maxaa waa runta ii sheeg aje maxaa jira buuqaan maxaa dhacay maxaa kugu dhaaniga ayaa adiga kuu baahan inaan kula hadlo maxaa dhacay kheyr le ma jiro wax walaalka adiga soo maraykanka ma joogo adis jirane waa kubaliga guurka aan diyaariyey waxay ila tahay walaalka inuusan imaan karin balse wiilkaaga ayaa ku madax adeegay adeerkeega oon imaan guurka inuusan dhici karin igaarkay adeer jeceel asqaba ar igaarkayga fiiri adeerkaaga arooska imaa waay adig todobadaadaas imaaha maxaa dhacay arooskao golaw dhaqso ayha saasaan kaa rabaa walaalkayga afmaces keenayaqayshaaysoodhowsoodhow ajay aniga markaaga hore waxaan haystay inaad tahay askari fiican oo daacada balse maanta waxaan ogaaday bini aadamnimada kugu jirta aabbaha dartiis ayaad filim weyn u diyaarisay si aad u badbaadiso naftiisa marka annagoo ku faraxsanahay maadaama reerkiina gabadheeda loo soo guurinayo ninka xaggoo nagu soo gaaya maxaa samaynaa hadda taas aniga waxaaba iga sii daran nin askari ahoo noo diray ilaa ay haddana ma arkin maxaan u sheegaynaa oon ugu jawaabnaa ii sheegbo tala keen marka adaa tala lagaa raba ninkaa marmarsiya u samaynaynaa asay dhan baa ka dhuumanaynaa haa saasaan kugula talila ani adi igu raaclay talada bis waa caatoodi maxaa ku helay ii sheeg masaaxibkee muxuu caatoodi waa ninkaan murugta oo gale maarkiidinka maxaa dhacay aaw ballantaan lahayn akhbaar muhiimaan kuu ahaay horta iga dhegayso nin ayaa wuxuu rabaa dhulkii singabuur ku yaal inuu anaga rahaan noo dhigto oo kadibna lacag naga qaato lacagta uu qaatayna wuxuu noogu dhigaa dabal marka waxaa laga rabaa inaad lacagtaas adeega dibirto middaas ku dadaala adeega see kula tahay arrintaas ii sheeg bal fursaddaas inay dhaafta lagama fiicno sababtoo ah faa'iida ayaan kelinaa fiirinaa haddii anfacdo waa qaadanaa fiiri dadkan anigu kuma kalsooniye kor iigala socoya arrimahoodao dhan maanta maxaa laigu wacayna maxaa dhacay arrintii dhulka laga hadli rabaa lacagtaa lagu sii hawa maleha okay arrintaas deenu hirgashan ku dhaa filinkaaga okay waay banaanka waay banaanka dhulka iyo filinka isku xira abo kariinaan rada aniga halo dadeesha waa naga baxsad anaga haya kan maadashido maxaa ku daari muxuu hadlaa maantao dhan bagbagbag asku jira wuxuu sheegaya anagaaba fahmi laabo wuxuu sheegaya wax fahmaya male anaa fahamsan maxaa yeele abtigii ula kulmay ninkan arrinta ganacsigii noo inuu fashilo ninkaa nasiib wanaag mashiinkii u laqay abtigii hadduu arrintan maqli lahay baxan xunaan dhexda ka gelleen ganacsigu ka bixi lahay ee ninkan ani waxaan idin dhihi lahay wanyacwanyacdiis meeshaan ku haaya mar dambe yuu idinka soo fakanay ha haddii kale baxan una gelinaa lacagta malbis waa maheleysa adii kale saa marka ninkan qabtaya aqe waa idin baryaaye haddii kale madax xanuunan ugulidaa fiir mujada hadda anigu yahan jabaa marka arrinta runta sheega ka warne ka war waa ku jawaba war ninka ku dadaalaya oo naftaada badbaadinaya miyaad leedaha been la waata waa dila may dhib malaha dhib malaha dhegeysa dhegeysa su hadli karin aqoro walba warqad iyo qalin u dhiiba aqore ha aqoro dhaqse inuu yaqaana maka horaysa horto weligiis wax ma qorin suul la saari jira jaahil me arrinkan inaan iska soo afjarnaa rabna ninka saaxiibka ahe subarlooyinka ayuu rabaa inuu arko marka subarlooyinka mar horaan keena re see yaa u keentay waxaan u dhiibay ninkaan aan u dhiibay aniga asaa haayo maxaa indhaha ugtaa taagay maa keenta subarlooyinka intii lagu dhiibay aniga maoga meesha indhegay kariina maoga ah fir waaba la iloobay ka warane war adiga suku war laba jeer ayaa wadna xanuun lagaa daaway hadda xanaaq iska jooji wadna xanuun kumisa kugu soo kicinaya okay dhib ma laha aniga hadda dib u dalbaayo waa la keenaya dokumentiyaasha singapore laga keenaya dhulka ma arki karnaa ii sheeg dhulka
ها أنا كوجينا وياه لكن ما تقولين إن أنا نكمل الشاكستنا ها شاكست شاكست أه صصع هاي صصع ورا ليش مرضا بأرمانه كلا تتصفر كش تقول بحسب هانا كوكا قصينا وأنا اتقانا عني قعدت إني نجريرين أهرق في كدلاه استجرام خدا مركب مرح مريحيس فير أنيق أتوري مركز تهرت لسان لو قرعي مقدل خاذن كر أنيق السفر خاذ وحير حوارن كدلاه كوان شبه وأكتا حوارن كدلاه عارف كيف وأحمد هو سارن خوفك إنكار خمية بسمية كو أسا إنكارا كبعد ناكتيسا إنكارا ناكتيسا جنيا كودا عاسي وأردي سلامي باورا دردرا أسا كوحيقا استنطير في عوان كوداي لعك في عنا نوجس بولك هدي أهلنا لعك في عنا هلينا أنا ذا أهنت وحي اللي فعنا بولك إنا خالنا لعك في العنسين أرغان هذيك كالي أبها بك لا ريسا بي انتو بك دقيسا وابي هابا لا ذا يغطك أب كيان تغينا ملاشي ملاشي مثل الله ملاشي ها كي او داود الخلدان هاد كرد كي ابن جري داود العدي ها كاسم تغينا أول انت بعد انت ها ونحنون نو نحنون أديك وركيك ما مقشا نحتين واكو درنجي هاي هذا وقت في أنا لو كان ما هني واكجي اللي هيدا هداي مرك إسئلالي نحتين كبرنا ذوقا بابو أبنت فديسا هاي هفديسا حير فديسا أبو بابو أديك مورك تسكراف أنا كوجو أنا كوجانا وانك سلام قرح لوجا جبر هدي الأرك ملسك الدرس ما اختارك وحو يقول ويلك قرح لوغ وقول كاس كجرو ايقوع صباح يا انا كان ما بيقن عايب مضان اختارك قوعو يا يعني يالو انت ايسي فريستة انت اختارك ينكو قسي وعاي ها ايقا تسيقين يا قاسة ادي قدنا انكال ليها يا بالاسحانك هدي ريتاي اغتك انا قودنا هاي استاجنين واكو بريا انت ادك دقي ساديك انا امحا اندك دقا دينيش سوول انت انا قد امسك حدي المجوغي سوولتوها اسوفيو ايا اغا تغترك وحيرو عافي ماذا مركان سوو نقضينا دينيش سوول انت انا ويكو قصو سعطاو عبها السوق وين محاكو سميسن ايشاك واكو بريا على كل حال انا سدقنا وحنا نكو قشاك لما يبعثو قيقاتا يا تادي بوليس سربت ويلكي سيانا هاني انا حبط ان انا على هل اذن كود دلو انت اذا وحي قطعي هبيراتي مجرت لكن قف انا وحق قلب سن ايات سلع سين وحي قبلنا لما انت ان انا سلع على هل اذن كود دلو سان اذن كغن نحن ايو ونحن لنا دوا دي متان اذن كودن محايا لأذن يددك دنبيغن كولو قري انت بوحان ربا قعانت سربت ان اتقود دي متان قعان كلا لغمية بان اتقود دي متان مردونا قيري دا ويسو حادر يسا صاحب ملك موت كان قعان ما يقرسو قري عدي ايغو سلانا قول لها ويقول لما تين اوود هاد اسكوب تبادي سمال ليدا هادي هادا يكوي مانا يا أنا ما أنت وعوق هذه قف أنت في الهين إن أنت لي سرطان إنه من جيس أو جيس جيس طلع وياه هذا كان أعطى ويكي بسيقة هاي بسيقة طلع بابا صباح
ma dhimanaan ku dhahay waa dhintii ninkaan ku dhahay ninka lagu jaban iyo gacan jaban aan sugaya aawe waa fiyow yahay ninka saas ma ku dhintay ha waa dhintay sicam habaar waay habaar ma ku dhintay aloor adii khatara taa qumay khatar ahaatahay laga gambada waay maya gambe kaale adiga waxaad la murugaysantahay aabbaaga qofka dilo samaha aabbaaga anaa diray haddaad adiga karefkareerta badisana waa kaa daba geyna meesha uu joogaa tagaysa ninkan meedad isu jidooyo lacag les rabaa laasdhegeyso meedka waxaa waaye marmarka qaar runa loo dhimaa ko dhe salmaan khan waa diidi sheekadan meedku ka boqoya macnaha haddii lacag la soo kaciyo si runa u dhimeeya waa ku sheegoyaan waa taftaagaya abtiga inuu kula kulmo rabaa adiga ayaa arrintii dhulka marxab ay kanaan duugeynaa abtiga si walbay ahaataba waxaa la rabaa brogaraamka inaad burburisid tuugadaasna ina soo weerarto oo aan gacanta ku dhigno ma fahanta hadalkayga wax walbaba aday xaggaaga ka xiran yihiin fiiri ani cunug camal waxa ii fahansiini aaba atriishadii ila jilleed filinka taasaan rabaaye ha jameliya diyaara taalehe abaay waa ay anfacde waa kugu taga haddii kale jooge sankanka qaataa waa carabsa miya sanan ku cabay sakrad sanka laga qaadahaya shan daqiiqa maal isshabiiciyo seerabtaynahaymaxaa ku daaray maxaa dhacay san waryaa san yaal waryaadaqorshaha waa baabi'inay annaga eedideed in la gacmagacmay meeshaan uma imaada inaad dhul reendi oon u imaaday eedide ma gacmagacmaynaysid seedi ka noqota adinka bes waa qabax qorshaa bes way ma rabaani meeshii qoftaan lagu gacmagacmay ganacsi maryaalo may may waa ku baryaa sug dhiilka noogu bixin tartiibta isdeji waxaa dhiil naagteeda maa dhiile ka baxa anaa hawl ku ogol waa ku baryaa aabbihii tartiib loo lahaa waa ku baryaa daraktarkii aktarkii gu yaraa tahay tartiibta taabarin waa gacmagacmaynaanaa ku asturaabesaan kale shimelis shabi mujadido ana afkeyga kii waa inuu qorshaan haddaan la bii xitaa filinkaaga waa sameynay adi saas miya ahay anaa ku dhahay ballan kaa qaad maka cabsaay mo waryaa nin sahama maya ma la joojin karo kontraadan waa la joojiya maxaa taada ii sheegay awood ayaan leehay hub ayaan haysto hubkaaga adiga basbaas iyo bariis ku gadaan ku dhahay anigi waxaa iga qaadi kartid male soo dee wixii ay sidaan ku dhahay soo dee anigi gaangistarada magaalada waaweyn aniga ila shaqeeyaan cid meeshaan ka bixi karta malega kontraaskana maka bixi kartaa hadaa adiga isku malaysa gangister weyn warya annagaa kaa khatarsan maxaa samayn kartiin aniga waxaa adiga qaadi kartii male gangister babdan ila shaqe warya waxaa tahay malaha abtiga meesha soo galaan almar amar haddaan bixiyo bes libaaxa ila socdaba cidanka baqaya malaha abtigaa libaax iya isagaa joogo abaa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 
baan kaalnaa intaa ajirka waa ka hadlayna aba socda ay nabadtay bisay nagawad meeshaan soo qaado dhan horshibdhehaybo waa haya waa kana cadaynta dhan waa soo duubay fiiri dadka wana soo weeraraan hotelka noo diyaar adigu holkun diyaar fiiri
farxadan idin waxaan u samaynaya aabahayga dartiisa adinkana garab waxay aad ugu siiseen abaalkiinana ma aqaano waxaan ku guday ilaa hadda hay wiilkay aabe waa kana fiiri walaalkay yarama rooy waxa soo diri warqad diliis shirku galooya arooska ma imaan karo hadis diliis shirkaas ka dhameeyo si toos ah gurigaas imaaha walaalkay waa jecel yahay aniga fiiri idinkana markiis imaaha dharaa leedii inaan ku dharaashina leedii ka cabsana imaada sayrabta macmacaankii waxa loon waa soo diyaar lacagtan aanan dhibiya fiiri horta adiga xoogaa yar waxaad tahay bakhiil ani igaarkayga guursoy lacag shaqa ma ku leedii igaarkayga libaxa guursoy bas adagana dhiibaan guday aabahaaguu soo naxay hadda uu tagi kartaa ok maasantaa doctor aabahay hay wiilkay saataa hadda waa fiicanaa horta anigu maxaa igu dhacay waaba ka sii waayey ii sheegabe
ماي واح كلمة ما معانك أسكبل سكرتك وقع ساس درت إلى الصوح دابه واح كلمة جيران يار كي كان وأوجي أنا جابرت أمريكي نولت حتى من الجو جيري وحنج علي دتك إن أنقرب سي مساكين تباهي دودي وحوضنا وأتكيس جيري لكن هدا أذيع الرأس كذا ما دعوه هاي فرحة درت أنا وراري وادع وحن ربا إن أركو فرحة هذا أولاد هذا أريد إن أسكول جي أنك سو عليو أن لباس علو أبو أبو إذا أنت أصلاً ربا ويلكي أنت أسمك هلايو أب وأبلون وأتركسا أنا جاي أبلون تسكاب هذا فرح هذا روح البوم سمينا أحسنت ويلكي أحسنت أوكاليس سيرب تمانول أجين أسكري أنا جاي أسمع ويلكي سمع نياك وان كوشك هذا كورن ولاك أجي أيه دلي هذا أذى أجي أيه كوس صعده نلاش أيه كده سينا يا مال أول ماشي أتقل كرت هذا برات سو سلام صيصو أيام مهران كوشك وحن كده إجار كسفرها اللي قالي والله كش هذا واقع سه أذى كوت على كه واقع عنك شبيس واي أواسي أواسي وحلص حتى أنا حسب اللي يكسر ما حسم يا هذا تلك يا لذي ما حسم يا محتر نكر أنا فين سرت ونولي لكن Bila bos pada jawa ijek, wanik dona sekarang ha dona ani kini utilo. Serap tak sekarang dale. Laki sebut ha ani kas melul bujogo. Ani kewa inan radia on kau kesia. Laki sebut kalau so diri kau meh ni adik. Ha amus kena ini so diri sebut. Aku warerina, ada abad dale. صور كان عبد الله انا بحر كنا عندنا وار روا وفرحتي وذكر امنت يا حد دي شعلا والله قوس سعدا وملك كورت هاغني اما دي لي كارتا ماركا ودي اديك واحد ايش شفت ان كان اسكري سيدو اتين كويمت قرشي هنا سيدو اذا كل خلق وا شكلنا هذا راك سكستين خطاني واحد روا وراقي ليلك الكوغشين اه وراقي راديو سهدي انا بهاي وحسدن دتك مع ويديو سه رند مع وجه او او نيك نيك وي ماها اياك هذه انا نيك اتورا اني فيلك من الجلو يوسي اتورا انا نيك اتورو اتورو اتورا كاي مع عندنا كارينا الى جلو سه تريش اذا كارينا كبور وي معنا اياك هذه انا نيك اتور ميو ادي ما اتور ديار وي فيلك من الجلو في ما جله ها اتريش اذا كارينا كبور وي ابو اغاش هي مع عندنا هني هنا أطار أي موجود مني هذيك خوف كلام على كاني لاي عاو واكن أبتيك أكن كيك عليه كالي كالي إيه ما عرفت هذا قوي إذا بي أخلاق من ذي ذي أنا ما حيرت ما حي ملاسا هذه فرقة أنا جينا هنا كجيري موجود آه مسكي أو إيه آه مسكي أوه كي أبتيك أو هيد أبل أبتيك أي وري هذا بالله ننكاس متقابل مني هذيك ننكاس هذيك قبل نص آه مش قوة ذم كده قوة جلينكا الله سلمان خان أنا وعسيدة دربع هلا هالمرة يكون قدعي لكن هذه وعي وطا أمس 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 ما هو خشيشة هذا البناء ما تمس دمية تسايي هتيس نعريس من هذه الدمية ورقع أنت مرتبة دي قاد يا ويلة كان قدعي أنا هلا أجيب في ذنجرة يا يا قد لذي أتوقع تاي توقع توقع أنا ما توقع يا توقع جلو سامع جرا أنا أطار جلو يا بما نشايك بعدك يا ريال شو ما كودا ريال شو قال الشيك هذا انا اذا كان يقول انا قلت شيك انجني اي كان يسميه ما عنك ترى شو ما عجل يا سان شيك هذا ممكن تجري سك سلمان خان ابو شيك هذا ممكن تجري سان هل البحر كود عايت لكن كان في عيسى عمل سي تمو سبع ردوا شيك انا ودا لي وكدوتي وابلوتي وابلرت يا غدا وكتوغا اذا بات وكتوغا يا الهد لي سادي سلمان خان لا دلو يا مكسيس بها نينك فيرا وكفانا او شاتي سيباي سلمان خان على دها اني انا اساي صوتيري سلمان خان بس واي في الكاتور مكياني نينك انا تسكجر اوتوك اسياي اني بس واي يا في الجلو مرة سلمان خان بس توبان اريان قداي سلمان خان خليك ما حد حق لي يا سجل دخون يا هاوس خلين كان ستر لايك كسكو حرينياي سلمان خان لا دلو يا حيوان يا خالي خرشان اردن وعنا اطوره يفلن اي شيكه شيكه كلا با لقد ما اسنا ما حابي وعنتين يا اخي هبت ما فاهم ميكرتان لا انا بلا بس الفوعات ان كان لبدان انه ادي ادكسدي ادين كون ان دوبتي وا ادين دماتي عدم انه ادين كهيستا الفو دين تاجا يا واي كاس اهي اطوره اطوري صح هذا واي بس واي ادين دماتي ان كاس اقون ما لدين غانتو ادين خديغا كدبنا واي ادين تفا دوره بال لا سيبه عملو اوت برك لاينسان وايدين لما تني كذا قوين ما الذي انه اذا
tarbiyeeyo mahan u imaana waa xanjafina hagaad galaysaan gudwari meelal gashaan dhaqaad u idinkaga dhagay nayag isdii boolis ayaa kugu hareereysan nayag meesha aa ku jirto dhan ciidan ayaa ku hareereysan danta waxay kugu jirta weeftada inay kugu dhacda maarata xabad runa maa ka socota ninkana iskari run ah waay yow ku dilinay iska fadhimaan wax xabadkayga beri ayaad si fiican u arkaysaa adiga waay kufsadi kan waay kufsadi hoy habar qabe beesa baleed atoor maxaa kuu dhiibtaa ilaa naqatid hadda madaxa waxaa lagu mari daawo madoobeysa wejigaaga wejigambaryaamus michael peter aoy wariga dhiciya ninka maxaa indar michael peterka aad sheegaysid mar hore ayaan meel u diray adigana waan kaa dabageynayaa hadda iga joog hay dilin waa ku baryaa fursadda si aan ku waato sharcigaan isku dhiibayaa aniga waa lay qaldi madaxa layga cunay dad ayaa been ii sheegay wadduxun aan ku socdo waa ka soo laabtay waxaad tahay ii bartay dhiigga bini aadanka inuu cabo haddii dadka lagugu dhex daayana maya maya sidaas maa aniga dilkaaga waxaan go'aansaday maalintaad damacday aabbahayga in aad disho mana laga yaalo inaad ergacani jilmaya waan ku dilayaas weliba tali waxaan kuu sheegayaa in meeshan ammaankeeda inaan si fiican u sugnay oo wax walba ay dhegiyiin wax dhibaatalagama yaabo hadda ka hor waxaan idinka sheekay seerabtaa lisdhintii laakiin been waay taariikhdu runta ay seerabtaa anaan ii sheegay walaalkeennu waa nool yahay udura seerabtaa udura seerabtaa walaalkeena seerabtaa udura seerabtaa walaalkeena seerabtaa wasiirkeena seerabtaa seerabtaa walaalkeena seerabtaa Oh, okay.
shaydaanka. Hala gafi, shiishkaaga u kaasha aabba. Ayaa haya, shiish, shiish. Ayaa, si fiican ya. abtadi wa bibti ayo awawe he maartii abtadi no shaabna awawe aya yadani soo qalaas ab adar ma ka u sheegay fasid inaad qayb gasho oo shaadanka aad gubtay uu farxay filanka wada maraba bi aan sheegin سامحه وسمس ايش يا كذا كل هدمية ويلا ذوق سكوين متى محائقي انت ايش يا كبير هذا محائس هذه اضوضع بين هدي وشيك تدي انه لشي سابت بادي يوسع فالحدي ساكت لي يوسع نفتي سابت بادي يوسع ما استير هذه ايش يا كبير ورعاني نفتي الهة هاي لكن ما انت وحن اوغادي انه يجي عشاء في الكيكة روماي انا اضوك اغاية ويلي كيكة وحن كو خبت المجرو حبرتاسي ودمتي انيك انكا قتاكي دات كان انكو دعجيري ويلي بخيمين تسمع ايه هاي سايقار كيكة ابيغة توحكوين ما جرابه هو دكتين كتو عيستي ميارا ويد أدي وقال بجسمي غيقا تسكا سوقوئي واتو عيسا ناي لما ما يسوي دي عيسو خلبي غيقا واحد ترحب أب ما يبينتي واي وحمي ودعايا أب سوطوها أنيقا ويد وحان للي ونفتيقا كان حايو سنتين أبا حتى أنيقا لماذا ليدا حخواي مركان سببتو أدام بكو دالي مو أبا فانا صليلا هدي أتا قف دا عادة آدم قف نحميني أوغاو وحبا إنو كاها اللابين ولي جاجب واحد فرح المويه واحد كان حدانينا كاهر ماني مركه كود داره وانا قصد قسمين لهدا ఇల్లు శంకర్ నారాయణ గారికి తిరిగిచ్చేశాక మనసు ప్రశాంతంగా ఉందమ్మా కాఫీ తీసుకోండి మావయ్య రే పద్మశ్రీ నీకు ఒక ఫ్లాష్ న్యూస్ ఏంటి మావయ్య అది రేపటి నుంచి వంట మనిషి కట్ ఆ పని కూడా నువ్వే చేయాలి ఒక్కడిని అన్ని పనులు ఎలా చేస్తాను మావయ్య ఏం శంకర్ అన్నకు ఫోన్ చేయమంటావా అంత దూరం ఎందుకులే మావయ్య చేస్తాను అన్నట్టు నా ఫ్రెండ్ ఒకడు ఓ రియాలిటీ షో ప్లాన్ చేస్తున్నాడు నీ గురించి అడిగాడు వెళ్తావా నీకు దండం పెడతాను మావయ్య నాకే రియాలిటీ షో వద్దు రియాలిటీలో బతకడం చాలు ఇప్పుడే డాక్టర్ ఫోన్ చేశారు జర్మనీ నుంచి రిపోర్ట్స్ వచ్చినాయంట నువ్వు అక్కడికి వెళ్ళి 2 నెలలు ట్రీట్మెంట్ తీసుకుంటే మొత్తం సరిపోద్ది నేను ఎక్కడికి వెళ్ళక్కర్లేదు నువ్వు ఉంటే చాలు నాకేం కాదు అలా అంటే ఎలా బావా డాక్టర్లు కూడా బతకాలి కదా కమిషనర్ గారు ఈ కేసు కూడా మనల్ని డీల్ చేయమని నమస్కారం సార్ మీరు వెంకట్రావు సార్ వెంకట్రావు మీ హీరోని సార్ వెంకట్రావు గారు మీరా ఏం సార్ ఇలా అయిపోయారు ఎప్పుడో ఇలా అయిపోయాను ఇన్నాళ్ళు కవర్ చేశాను ఇప్పుడు ఆ కవర్ తీసేశాను ఇంతకే నన్ను ఎందుకు రమ్మన్నారో చెప్పండి మీకు షాక్ ఇద్దామని ఇచ్చిన షాకులు సరిపోవా నాయక్ మీద ఉన్న రివార్డ్ మనీ 1 crore మీకే ఇవ్వాలండి సార్ ఏం సార్ ఆలోచిస్తున్నారు జీనీలియా ఎక్కడ దొరుకుద్ది